السلام يا دمانتي، السلام عليكم. عطك واسد يا عطك، عطك اي شيء جاي في عيا. اوكي عطك يا مو غلكه والله بالله. I'm a Sarkin. I love you more than other. I love you more. Walashi. Yes. My dear sister. Sudua del Madriel, Sudua. Worku a bedding him. Hiaba the Rat Kufari, don't turn your car. I didn't know Kufari. I love the way you see that. Yeah. Chahurer, but I'm going to agree to talk. When this is that, okay, no, so badia, sah. عبديو دلعك كلام كشر قراه نولو مركز سودو هذا سودو هذا. السلام عليكم ورحمة الله. سودو هذا سودو هذا سودو هذا سودو هذا سودو هذا ولا ما يرى ورقصك ولا يبلي هاد ديق سمتر حاد عاي ساحب وما حاستك يوحد شغرس. What happened? What are you complaining from? Or off? Yes. سينبي وكو السلام اين ابتي هادو ابتينا دي قوية دا تعشان اين ابتينا وكودا دا تعال كحقي لي شيء كيني وكافيك للديري. Yeah. سدوا هذا سدوا هذا صاحب ديال سدوا هذا سدوا هذا. بارك الله فيكم جزاكم الله خيرا. سدوا هذا ما له وراكس روعا. انا سعد وحيد هاي كودي اي هل دقيقه اي سقال يلا باتن سكن مالتو حويه والثلاثه بش وافري طبن بش سديدات لبكن اي سديد يطبن ما شاء الله ما شاء الله. وقت يقول عاد بو دارين يا وحال حسوس لاي واسي فوقين ودما تبع حسوس انتين سنة كان مركو دالان اي اي نسو دالاين هابي نيو يير كل عام وانتم بخير يا تربوك بشي سديدات بالامر يا برتن كيدي هي دا مركا دافو محاكو هاري افرتول ليكو هارت فور جس فور مانتس And then we're gonna 10 to 2019. Yeah, Allah, Subhanallah, Subhanallah, Subhanallah. Ilaah udin bige daf, o kuu waldin ta daf, i kuu waldin tod badaf. Ilaah Somali oran udin bidaf. Wahi din ta yuhi nol. Waye, waska bilaabanay na? وحن كوب بلا بيا مقع إله ورطة. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اللهم صل على سيدنا محمد. وما بعد والله ليال دموة ودي السلام يا وحيم وغض بغلي اللحية تضبات تضبية اللحية الغف أهلا وسهلا سؤال وغض وانش على الله إنك سي بطان حصي الشيء نبقى ما يسوه يا انت ياري انت بضان بقى كل واحد قد بنا يو قاري ساعدي حسين حسين دقي شتوه ماي مغشو واحد دوني يا هرت إيران نفتي إذا دينك ورمه for two minutes إنتيني إتغني وادي تغنان نكي ترين وحرين لها اللي قبرتوا أكتاجنا إن بدم بينش أكتاجنا إن بدم بدقي سنة زين فيديو يدا يدا أما دجال قريب قشان إلهي وحن ويديستا مركا عن ساحرية إلهي يو حيقو قرقار دلمي حق دره إيح إيا قبيالات إنتا بحيقو قرقار إلهي وحن ويديستا وحن إلهي يقوهي لعدالد إيا حقه إيا سنانته
iyo runtu aan sheego ilaahow been intaad iga ilaalin kartay iga ilaali tii baan taaganahay waxaan leeyahay alxamdulilahi rabbil caalamiin ilaahayna waa ii gargaaray waa alxamdulilahi rabbil caalamiin waa tan hore idinku sheegay anigu haddii aabbahay uu yahay oo aan arkay aabbahay inuu khaldan yahay maba noolooda ilaahii abuurtay baa qaatay ee hadduu nool yahay xitaa wallaanan ugu hiiliyeen been iyo xaqdarro iyo munaafiqnimo hadduu qaldan yahay aabbawood qaldantahay baan leeyahay ummadda ilaahayna waa soo hordhigay waxaan leeyahay aabbahay waa qaldan yahay haddaba sidaa waxaan uga jeedaa oo araarta usii dhiganaya waxaan rabaa inaan maanta arintaa taabto xasaasiya oo runtii haddii run laga sheego cid walba ay dani ugu jirto haddii been laga sheegana cid waliba ay dan la-aan ugu jirto iyo disaster iyo balaayo iyo dhibaato iyo hoog iyo balanba hadalkayga tugno maxado cinwaanka meesha ku qoran walaalayaal waa saad u aragteen aan mar labaad idin akhriyo sirta ka dambaysa in dagaalkii tunkarad ee lagu xorayn lahaa deegaanka sool iyo sanaag iyo cayn sirta ka dambaysa inuu dagaalkii tunkarad dhici waayo baan uga jeeday halkaa waa inaan ku daraa haddii alla yidhaahdo ama micnihii waxa hortaagan ee uu dhici waayey waxaan u malaynayaa intiina qof kastaaba uu danaynaya waanu xiisaynaya waanu jecelaya inuu ogaado oon anigu ka kow ahay marka bani aadamku hadduu wax u kuura galo ilaahay wuu ku guulaysiiyaa aakhirka inuu helo natiijadii uu raadinayey ama wixii uu ka doonayey codku waa sidee codku miyuu gaaban yahay madar codka kor u qaad okay kanaan ka saaraya hol raalli ahaada hadda waa sidee hadda miyaanan libaax ka cod weyne libaax lion libax suu kama cod weyne alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin codku waa okay soo maaha farxiya inaada codku waa sidee codku waa orat soo maaha bes waan wadan karaa markaa way walaalayaalow soomaali ciddaad doonta ka noqon dagaalkan tukaraq waynu ognahay waa dagaal u dhexeeya laba qowmiyadood runtaa wanaagsan waa arrin ay ku xidhan tahay masiirka soomaaliya wadajooggeeda iyo kala tageedu soomaaliya wadajooggeeda iyo kala tageedu waa halka uu ku xidhan yahay marka aan beenta laga reebe munaafaqadda laga reebee nacaybka yare saqajaanka ee hoose laga reebee bani aadam nool oo ilaahay abuurtay la yeesayo laga reebo waa halka ay taagan tahay waa xuduntii soomaalida waa halkii bartaama ahayd waa halkii maqaskoodu kala gooyana lagu kala tegi lahaa haddii duntii erbadda lagu sii adkeeyana ay wada joogi lahayd kii diyayo did kii arrinka ay ku raacsanoona baaraka allahu fiik baan ku leeyahay way dagaalkan tukarad iskama dhicin sabab buu dhacay sabab buu dhacay sababta qolaba si bay u macnayn kartaa laakiin marka aad dhan walba kasoo laabataad gunta timaado dagaalkan waxa uu sababa somaliland oo tacaddi kusoo samaysay meesha la yidhaahdo sool iyo sanaag iyo cayn somaliland oo aan afti ka qaadin dadka deegaankaa degan inay doonayaan inay somaliland ka mid ahaadaan iyo inaanay doonayn aftidaa way siin waayeen xaq bay u lahaayeen inay dadka weydiiyaan bay ahayd waa laga dafiray taa maxay tii ku bedeleen inay yidhahaan bal jujuub iyo sandulla aynu kaga dhigno jujuub iyo sandulla de markaa xaguu ku gaadhsiinaya weeye soomaaliya haddii cidi cid jujuubayso dowladdii maxamed siyaad barre dowlad ka xoog badneyd afrika ma jirin wixii ay doonaysay nimanka hadda jooga galbeed way ku sandulleyn kari weyn way diideen waxaa la hadlaya weliba kuwa galbeed ka soo jeeda waa in caqligooda dib u shaqeeya maha caqligooda inuu seexday markii snmt ay dhulka timid kabacdi iska seexday no snmt dagaalkay qaaday ujeeddaday u qaaday
iyo wixii ay aakhirkii hantiday intaba waxaa keenay jujuubkii ay diidanayd ay iyagu arkay in la jujuubayo inay is hortaageen. De marka ninkii taa shalay soo maray inuu maanta la yaabo maaha waxa ka dhacaya sool iyo sanaag iyo cayno ee reerkan ay yidhaahdaan war ma doonayno ma yeelayno isma raaci karno. Waayo adiga ayaa albaabadii iyo daaqadii dialogue ka socon lahaa ama wadahadalkii wadaxaajoodku adaa xidhay. Haddii inuun aynu marun suu niman lahayn ama wada shir lahayn ama wada hadlayn adaa meel walba banaday saaxib. Marka maanta waxaad ula yaabta waa khalad way wadogtiinoo deegaankan dee waxa weeye nidaam baa qabsaday, maamul baa qabsaday, Soomaaliland la baxay. Ciddaad doonto adigu ku magacaabo Soomaaliland, ciddaad doonto ku magacaabo qabiilka doonto ku sheeg, laakiin maamul baa qabsaday. Hadduu qabsaday maantana waxaa la yidhi maamulkii qabsaday maamul ahaan ha lagula dagaal galo dhulkii hala soo celiyey. Waa arrin waafiya, waa arrin waajiba, waa arrin wanaagsan, aad u qurux badan. Go-aan ka soo baxay dowladda Puntland oo ay tiri annagu waanu qaadanay canaantii inaan dhulkan dayacnay, haddana aanu soo celinayno oo meeshan qabiil qabiil kama qaadanay, nidaam baa nidaamka qaaday. Marka nidaamkii baa nidaamkii ka soo ceshanaya wixii uu ka qaaday. Waa well and clear way. Lix bilood bay hadda maraysaa meeshan laysku hor fadhiyo, meesha laga tukarraq iyo meesha laga gambare. Laba ciidan baa labada dhinac fadhiya, marmar way siyara tuurtuuraan. Ayaama waa tii ka dhex dhacday oo magaraas haddii bukuruya deerra ku dhinteen labada dhinacba, dhammaantood waa Soomaali. Ilaahay naxariistaan leh oran maayo kuwa iyagoo keliya, ilaahay naxariistee labada dhinacba waxay ka dhinteen, allah naxariisto. Xaqa iyo baadilkana dee ilaahay baa kala saara, ilaahay unba bani aadamkiisa aakhirka kula xisaabtama. Waad garan kartaa ma umalaynayaa taa way. Ma sideed bilood baa la marayaba already. Wow, that's too long, too long. Haddaba walaalayaalow, waynu ognahay dowladda Puntland labada nin ee ugu sarreeya labaduba ballan waxay ku qaadeen oo boqol madalood ka yidhaahdeen oo ay kula hadleen dowladaha caddaanka ee deeqbixiyayaasha ee aynu ku nool lahay haddii Soomaali aynuna qabiilka doontoba noqon iyo maamulka doonteen. Ay ballan ku qaadeen oo ay yidhaahdeen wax iyagii ma gelayo gorgortan ilaa nimankan ay ku noqdaan labada gaatubo, halkaasi xuduudkooda ku soo xidheen. Wax negotiation aanu gelaynaa ma jirto. Marka messagekoodu waa cadiya, waana very clear, adduunyadana way u tabiyeen. Caawa security consulka wuu ogyahay, wuu ogyahay go-aanka cabdiweli maxamed caligaas iyo ninka la yidhaahda cabdixakiim cabdillaahi xaaji cumar cambe, go-aankooda wuu ogyahay, meel buu ku qoray way. Amarka laga sugayay iyaga wuxuu wargala ciidanka u dagaalka saacadda iyo saacadda iyo saacadda declaration of war baanu samaynay ku dhaqaaqa. Horta midka meel lagaga qoray anugu ma hayo. Idaacad ay ka tabiyeen oo yidhahdeen dagaalkan gala, haddana weli maan maqal. Waa labaa baanduulay, xaq bay u leeyihiin, waa madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenkii wey. They have got all rights. Dagaal kastoo wadan qaadayo nimanka ugu sarreeyuun baa go-aanku ka go-aa, ugu dambeeya waa kama dambays wey. Taa weli labada midna kama hayo, hase yeeshee maaha micnihiida inay dagaalkii iyagu ay diidan yihiin. Dagaalkani wuxuu leeyahay technicalities fara badan buu leeyahay, jaranjarooyin badan buu leeyahay, ciidamo iyo saraakiil buu leeyahay, iyo abaanduulayaal iyo nidaam buu leeyahay. Marka waxa weeye qofka aan askari soo marin ama aan askari ahayn way adag tahay suu ku garto. Sidaa aan hadda idinla hadlaya aad iga keen muuqdaan inaan dawaqsanahay oo kale ayuu shacabku u dawaqsanaanayaa. Waxaan maanta isugu keen yeedhay haddaba shir saxaafadeedkaygan inaan idiin qeexo arrimo aan xogtooda soo helay oo aad iyo aad iyo aad iyo aad top secret u ah.
جسر آد إي آد وين وأنا مات وحبك قرنين هالكل أيام بنك صوري جاية ولا الله يلسيده دوك تيم بقى عذر كل إلى هذا النفاق والصومالي ذا كما دمادو بالأمريكا إلهي دي بن دابية ذا دابا مرتين تا خيانة إيه بنت وصومالي مهرد دي دوية قبل كي دولتا بها نقطين وددك أقول لي تحق أحدي جوح اللي هنا ذو ما أنت هدد أحدي وضع نقطان وكتاب شامع عاد وضع مرتان وحلقة يا بسنة كبعدين أنا هلكي عاد وضع نقطين أنا ذوي من قف مرد الصومالية و they are totally untrustworthy. That الأمين كرمها رنتا ونكسن إلى هاي درتي سان تاوله. إذن كنوا دو دكتين مركا. ما إنا أرسل تن قرصو ما يسمى تن هدان قريو. وحوي وحيابها هدان بي إذن كل عدونا أي كدرة وحن مانت. مركا هدي عن غلط كي عن أشي إذا مانت إيه ترى عن نان وحكي غوان. وإنها عن نان فرين. هذه مدى الدمبين كل عدونا أي تنكده تنوى سلل وراء دمي ولين قف كان مكوع العلني وحن محل يا كان أحمد مصوي يوها وكا الله يا ورا أحمدو تربل كتشوتشي ماشي هذيك لو كانت توريا وتان وقاد قلالات هي وكادي عدة هاي بيت شاقي وان قلي نما تايب سوء كان يا حدي هاد نعنع ودنا دي بناك اسكاك حدي هاد سلام تاينا دو تشوقي أرتع عليك شو ملل نقوم يالله يا سكت شو قد أصعب كسوه حلك وهذه رأي فكرت بدل تي في عباك وقرنا وشو كده وكذي إيش كذا نروح وحنك هذا يروح عنده تروح عنده تنه اللهم صل على محمد بربرت هذي أنك سوته وحوي ولا الله يال وحن ما تدون يا إنا نذين غيره نكل ليلة عبد ولي إما دحوينها ينكل ليلة ذو عبد حكيم الكوحيجة ما دحوينه كوحيجين كه لبضه بوكدة عد دجالك دجال كان لولك اللجوح رأينا يوكدة عد أنا عندنا ويدينا إذا كانوا عندك رجينيا إن تامل كدوجة تركو قرطان ولا لا فضلا حسيش still حسيش هذا الكي كده ميسا تلا إيجا لوجدن بيو أيا مشى تلا أو رقبة داني سيد دونان يلكران تيبانا مشى كسرت سو يدين مان أورا لوا دان ينتقل كوا كدعاء هذا هاي المدريال تام الكو قرطا حتى بوح وي يان دعات كاهي دعات ولا الله يلوحان كاهي وما تأن إذين شيء جيا أرتا نمبر ون ورباهي يشهد بطلان كشغي قار كود قار مضحي انت الله هدلين بيلا نكا هذا الكيسة بضان ايه فيديو يديسة انا غي رأي فضلا تاكو الرسوحي كو رينا وحيا هيد ورني يو ونوبا هنا هذا الكاقي هذا او لب لب ترو لورن ترو نكا وركيسة سيد دا ايه هلقن دا قيستو ودن كيه سبحان المغير الاحوال الى الاحوال وفير صدا وحوي هدان إذن تابان ايا إن الله لي إنت الدولة بنتلان كوچلتا إيه كسو چي دا باشا دول بحانتي ننك كلية اي داعات كتا اي داقال كان إن دول كالغوسو حرق ليا وحوي وان ننك رير حقر إلا يلادو عبد حكيم عبد الله حاج عمر عمي إنت كهو سيسا مالكو غورتا إنت كهو سيسا ee todobay iyo 10 ka xil dhiban ay kowkayeen ee wasiirada todobada ama sideedda ay ku xigaan wallaan ay daacad ugu ahayn iyo bille iyo talle nimanka dabada haya ay hashan ruqayadan ka i weeydi waa ayag caawin idin sheegaya sababta ay u hayaan noon idin sheegaya ilmada real oo doorashadoodii baa soo dhaw ragan xildhibaanada 20 kii sanadood ay Puntland joogtay rag baa iska fadhiyay oo waliba kursigooda laga bedel laakiin hadda nidaamka iyo systemka Soomaaliya waxa ah nin waliba inuu meesha ka tagaa hadii uu doorasho ku soo noqon waayo samaydan gara rag badan ba marka asbaabaha dartood dagaalka dabada uu hayay oo u diiday wiilasha
ku jira godadka tokarrad ee 6 bilood iyo 7 bilood ku balanbalay halka ee dabaysha iyo siigada iyo dhaxanta iyo darxumadu ku haysay godadka ay ku jiraan rag badantooda gaarka u habsaminaya waxan ogaada iskama hadlaanu hadalkii meesha uu yahay baan dhigaa waa soo baadhaa analysis baan ku soo sameeyaa research and search baan geliyaa xogta aan idin hayaa waxa weeye nimanka ugu sarsareeya meeshaas ee ka hooseeya cabdixakiin ee beesha dhulbanta ka soo jeeda ayaa fidmada wada sababtay u wadaanaana idin sheegaya si fiican dhagaa ilmada reer u fura maadaama doorashadii ay fooda ku soo hayso maadaama ay qaar badan dareensan yihiin inaanay booskii ku soo noqonayn google xaar bay waxay ka samaysteen meesha hargeysa la yidhaahdo runtaana idin sheegaya hargeysa ayaa looga gacan haadinayaa qaar badan oo caawa garowa jooga hargeysa ayaa ballanqaad fara badan looga soo dirayaa ragga jooga garowe oo la doonaya in lagu soo xirayo ay hargeysa iska xaadirayaan mar hadday halkan ku gooban waa top secret way in allaaliya inta Puntland ku abtirsataa warkaasaan idiin sheegaya dhammaantiinba ogaad maaha war gaaran dhulbaanta u warramayo waayo adna waa ku khusaysaa ana waa khusaysaa dhulka adaale anaana leh waa wada leenahay raggii shalay naga dhintayna way naga wada dhinteen marka walaalayaal waa digniin aan idin sii hor dhigayo weliba aan doonayo raggii nacaawo garowa ku nool arrinka isaga inaad u kuura gashaan meel walbaad farki gelisaana soo baadhaan warkayga waxaa isku xidhan idiin qarin maayeen reerkan la yidhaahda reer Faroole Mr. Faroole iyo inamadiisa iyo nin hargeysa degan oo Sacad Muuse oo isna taajir ah oo la yidhaahdo Inaaw Siciid ayaa isku xidhan Faroolena waa ka dilaal isagii caruurtiisa cid allaaliya ciddii dhulbaantay doonaysa inay iska dhiibto meesha la yidhaahdo Somaliland wixii loo soo diri lahaa in isaga loo soo mariyo darajadii laga siin lahaa xaggaana loo sii sheego ilmo Faroole iyo aabahood waxaa ninkaa dhulbaanta u halka keeli doono bayac mushtar weyn baa meesha ka socda nimayo bayac mushtar weyn baa ka socda reer Laascaanoodu waxaa la kala gadanaya lagu kala gorgortamayaana waa idinka ninkaaga Laasqoray degan kaaga Laascaanood degan kabuhood la degano ragga la xaraashaya waa idinka ee sidii arigii meesha degan oreede madcayda ka deysaan meesha warcayda ma ka deysaan war miyaan xalaal laydinku dhalin war dadna sabi miyaan idin dhalin dad islaami miyaan idin dhalin hooyadiin iyo aabihiin miyaan meheraan isku guursan mise ballaqay isku baftaynta iska saaran baa dhalatay warcayda joojiya cayda joojiya soomaydan la garan inta aan idiin sheegay ilmada reelo mid beeni kuma jirto dan aan kala yahay ma jirto nifaaqa iyo isku dirka reerka dhexdiisa ninka shaqeeyaan ugumay waxaan ahay ninka isku daya inuu isu keeno harti oo dhan waxaan ahay ninka isku daya inuu gablo loo dhan isu keeno waxaan ahay ninka daarood Soomaali oo dhan inuu isu keeno yahay waxaan ahay ninka Soomaali oo dhan jecel inuu isu keeno dib u walaalayo cid allaale ciidaan cuqdad u qaba ma jirto midnimada Soomaaliya ayaan wax walba ka jeclahay waxaan ugu jeclahay diinteyda Islaamka principle ahaan mabda ahaan tiirka labaadaan jeclayna waa Soomaalimida alxaq waka beenaalimihi wallahi wata laga eedaamay iyo billahi talla wata laga eedaamay wasalaatu duur xaggay alxamdulilahi rabbi alcaalamiin ilaahu waa kugu mahad waaye waxaa jirtaa telefishanno ka dhex shaqeeya garowe oo hadda mas-uuliyiin ku jirtaa xukuumaddan Cabdiweli iyo baarlamaankaba ay ku amreen war ninkaas ka saara warkiisa meesha qolada Soomaalilandna yancaad loo durin ee ka khafiifiya hadalka u fiirsada saaxiib bal hadalku yidhi dhaaf waa siyaasad durba isbedeshay haddii aad la socotaan
markii hore raalliba laga ahaa in la maago Somaliland iyo maamulkeeda ay jeeganta. Haddana waxaa meeshii maraysaa kabacdi markii uu wada hadal furmay iyo dialogue iyo laga yaaba dee Suuriya laysu sii hormariyay inay meesha ka dhacday ka khafiifiya maamulka Muusebixi iyo dowladdaas ka khafiifiya telefishinadu sidii aad u abaari jirteen. Warkaasi walaal la yaalmayd inaa dhacay. Sheekadaasa caawa garow ka socota, sheekadaasa ayaamahanba ka socotay, sheekadaasa beri ilaa saa dambe maalin walba ka soconaysa. Kala gurkii reeraha la kala gurayay baa bilaabmay, kala fogaanshihii reeraha la kala fogaynayaa bilaabmay. Fidma kulli fidma cinda geel waxa weeye nimanka halkaa jooga ee niman yahow la socda dhammaan dhammaan inta ay khusayso nimankaa la socda. Wax kaluu dagaalka u dhici waaye wataa ma jiro. Raggii dagaalka ku jiray waa diyaar. Markii loo dhaqaaq waaye abeenadana dad maqlaysaan madaafici iyo waxaasaan la isku riday. Qaar baa gadooday oo yidhi dagaalkaanu gelayna iyagoon amarba ka qaadan taliskii ciidanka. Asbaabaha darteed u dhacaya soomaad garan. Da dagaal ay qaadeen 20 wiil oo halkaa carareyna, da dagaal noqon maayo mar haddaan dagaalkii amarka aan askarta iyo fardaha xadhkaha laga goyn adar dagaal lixi maayo. Sidaasaa dagaalkii uu xaniban yahay. Yaan dib laydinku qarinin ujeedadu wataa. Haddaba anigu hadalkayga waxaan ku soo gunaanadaya, maadaama ay reerka mas-uul ka yihiin ninka la yidhaahdo Cabdiweli Maxamed Calgaas iyo ninka la yidhaahdo Cabdixakiim Cabdillaahi Xaaji Cumar Cambey, adeerayaal oo mas-uuliyaddii 90% idinka idin dul fadhida, rag baa idinka hoos shaqaysanaya, rag baa ujeedooyin kale leh. Anigu ma qabo inaad taal la ogtihiin, inaad taal la ogtihiin anigu ma qabo. Daraatoole markii la wareysanayay Cabdixakiim si gooban nimala hufan buu uga jawaabay. Wiil yaroo loo soo diray wariyaha baa la yidhi orodo guji, dhowr goor buu ku celceliyay mudane haddii halkan aad wax ka weydo ma Soomaaliland baad u socotaa? Markaas uu waramay uma socdo. Horana Soomaaliland maahayn, haddana noqon maayo, inta aan ifka ku noolahayna noqon maayo. Haddana 8 goor buu ku celceliyay wiilka, wuxuu ku yidhi aniga iyo raggii iiga horreeyay meesha jagadan hayo midkoodna ma gelin, iskamana dhiibin meesha Soomaaliland la yidhahdo. Waana runtii, waa runtii. Maxamed Cabdi Xaashi baa ugu horreeyey, nadiif buu ku tegey, halkii uu taagnaaba uu la taagan yahay. Ninkii la odhan jiray adeerkaaba ku xigayay Xasan Daahir Afquraac, ilaahay naxariistii jannaha siiyo, halkuu taagnaaba uusan ku socon. Waxaa ku xigay ninkii kale adeerkaya Cabdisamed Cali Shire. Sidii uu kaga baxay, allaahumma maslaxado iyo dad guryo iyo dad ka jooga Hargeysa oo intuu tegey soo booqday, oo xil xitaa ay la soo doonteen, uu yidhi xilkiina anigu ma rabo, waayo isku siyaasad ma nihin. Halkii uu isaga kaga baxay Cabdixamed ninka la yidhahdana waa kan dacaawa jooga halkaa, waa sharaf. Laakiin raggan kale dowladda ku jira muluq muluq leh ayaa meelo kale u haqal taagaya. Rag waliba ka dambeeyey dhibkan caawa taagan, dhibkan caawa taagan, rag ka dambeeyey ayaa u haqal taagaya Soomaaliland. Raggii diiday Soomaaliland inay dhulka joogto haddaw fiirsada ee dadkan ku carshi cashayey ee maanta colaadda dhulbahanta ku jira geliyey ayaa maanta la leeyahay waxaa loogaha taagahaadinaya gacan meesha la Hargeysa. Anuu garan maayo lacagta ay qaateen intay tahay, inta loo ballan qaaday intay tahay garan maayo. Kulli anugu waxaan garanayaa ninka lee xag la toosiyey berigii ilaa $350,000 baa lagu iibsaday, sida dadka qaarkii ay caddaynayeen. Kuwan brayskooda anugu garan maayo intuu yahay, kuwan hadda qiimahooda intuu yahay anugu garan maayo. Laakiin meel baa la yidhi halkaas habaar qabto Soomaaliland oo nin kastoo alla xaggooda usoo dhaca qiimuhu qabsada ayay siiyaan. Waxaa dowladda la siinaya cayd iyo la leeyahay shicibka iyo cunto siiyo, wax u qado ceelal u qadayo xaggaasa, inta ay lunsadaan mooye, inta kalena dhulbahantay ku iibsadaan kuwooda horgallada dee ninkiisa soo dhiibaya. Marka wixii la siin lahaa shacabka Hargeysa burcuyo berberiyo ku nool ya waxaa loo keydiyaa nin dhulbahanta isa soo dhiibaad ku iibsateen. Soomaaliland garan
marka aad rayalow taas waa baaq degdega waa arrin degdega waa cillad soo baxday waa arrin cusub waa arrin laga xumaado waa arrin murugo iyo urku taalla badan reebaysa haddii aanan idinka sii diginna waxa weeye de alaa ahlu naar oo kuwaas ayaan ku raacsanahay marka waan idinka digayaa adeerayaalow arkaygu waa cad yahay anigu cidna magacaabi maayo nin gaara sheegi maayo anigu maan kala reebin waxaan idhi inta dowladda ku jirta puntland ee beesha dhulbaanta u dhalatay arrinkaa way ku jiraan qolyahaad warsangeli iyaga laftooda qaar baa ku jira laakiin dhulbaanta iyo warsangeli wax isku dhaamaan ma taqaana waxayse isku dhaafeen ma taqaanaa reer xamarku waxayaan doorada xarka laakiin after treasure is dheertahay kaba warsangeli isagoo naban buu wixiisa cunaya xaaraantiisa hoosta ka cunaya meeshuu doona gelaya sanqad la-aan idaacadna isu soo taagi maayo laakiin kuwa ilaahay fidmeeyey waa kuwan meel walba ka muuqda waa kuwan kuwaan ilaahay u xilqarin waa kuwa waa kuwa dhulbantay marka waxaan doonayaa arrinkaa isaga inaad ogaataan alxamdulilahi rabbilcaalamiin deegaanadeennii waa laga soo wada jeedaa xilliga dad badan oo meesha ku jiro xaggaa iga daawanayaa jira qaar idaawan doona ayaa jira laga yaabay videogaygan inaan laga soo saarin tv-yadii aad iga barateen inaad dhowaan iga daadaawataan waayo waxyaaba badan baa isbedelay waa xaqiiqada iyo xogta markaan idinka warramo wallaanan been idinku sheegaya waa siduu warka igu soo gaadhay baan wallaahi idin sheegayaya billaah waayo waxaan cidna uga baahanay ma jirto gurigayga baan joogay alxamdulillah baan taaganahay reerkaygu waa camraye caruurtaydu waa i wada aflaxday maasha allah ma garatay hunguri iyo dabac iga haya meeshaa wallaan u jirin iyo billaahi talle ilaahuma adduunyadu ay caadi noqoto oo la yidhaha maskax iyo caqli aynu isku maamulo taa waa laga yaabaa inaan dhexgalo laakiin tafadaraha ah ee maalin walba lacagta laysku iibsanayo ilaahay baan ka beriyay ilaahay baan ka magangaraa ilaahay shil xaaraano igu soo gala inaan tolkay iyo dadkay iyo waddankayga aan iibsho ilaahu hay calfin ilaahu hay calfin ilaahu rabbi raxmanow xaaraan inaan marba kitaab meel kaga dhaarto ilaahu taana haygu kalifin nin baad arkaysaa soomaaliya oo xamarka soo dhaartay waxaygu wallaahi waxaygu kanla waxa dhaartii u maray barruu isbedelaya waxaad arkaysa isaga dowlad galabeed iyo halkaa haddana ka dhaaranaya barraad aad raacanaysaa markaasaad maqlaysaa kii hargeysa joogay soo galay bahashan kii hargeysa joogay oo xamar iska dhiibay kii joogay bahashii garowa joogay hargeysa iska dhiibay wixii waa iswada saasay iswada dhaafayaan waa fadara iyo xaaraan fadara iyo xaaraan weyn waa xaggee wax laga xadi karaa intee baad bani aadam iibin kartaa intee baad dhulka u banayn kartaa sun lagu aaso yaad ka iibin kartaa ceelashan iyo dhulka la sheegaya iyo macdanta iyo wax laga waramayo yaad xoolaha nool ee nool ee duurjoogtada la yidhaha iyo ku guurjoogtaba yaad ka iibin kartaa weye damiir iyo dadnima ma jirto nationalism kuma jirto wadaniyad maafi bilmara waa besefr waa zero islaannimo warkeeda daa beri horaa lagu lala geed dushi marka ilaahay iguma dhex labo dadka noocaasa iyo waxay wataan iyo siyaasadood ilahay baan taa ka baryaya idinkana taasu kale aan laydinka baryaya ya waayo qofku wuxuu ku wanaagsan yahay sharaf iyo cizi inuu ku dhinto insha allah aanu gamba haysan waayo at least xagga ilaahay buug wanaagsan baa ku yaalla ka adduunku waa maalmo waa days waa few days waa ayaamun macduuda wey waad garatay soo maaha marka warkaasi waa war jira weeye war laydin qarin doona maaha dhalinyarada reerlaas caanooda ciishan rag iyo dumarba dumarka iyagii la baabi'inayey ee la xasuuqayey ee la belaynayey halka ay ka dhaqaaqilaada ilma adeerayaal waa halkaa weeye in badan baynu tooshka ku shidnay horgalayaasha jooga meesha la argeysa laakiin qaar kaleoo halkana aynu haysanay inay xabiibkeenna yihiin oo buntlaannimadooduna daacad ka tahay oo hartinimadu aynu mudaynay inay daacad ka tahay ayaanay ka ahayn ee nin waliba u yahay occasioniste baa talyaanigu yidhahdaa waa opportunist wey janis buu eeganayaa meel degan buu eeganayaa meel dehan buu eeganayaa marka halkana ka gudho ceel kaloo dehan buu u cararaya nimankani waa jibsi jibsiga ma taqaanaan waa qabiil degan waddamo fara badan oo yurub taa kuwiina jooga waad aragteen carabtiina kuwa joogana iyagana af carabiga waxaa lagu yidhaha alnawaar baa la yidhahdaa alnawaar
وقبيلة وريكتا عن حدود لهين وعن دولد لهين وعن دين لهين وعن إيمان لهين مربا مالقشا كو سعودي تشوغا كو تشوغا عربتا نكا النوار كي وحو قيلي كرا سعودي كو قلا مركا سوادنا كو قوريا وحو قليا إمارات كو قليا وسوق قوريا قدر كو قليا وقوريا كويت كو قليا وكا قوريا عراق كو قليا وكا قوريا سيري كو قليا ساسي اوريقان ساسي اوريقان يورب نو اكو جيبسي اللي يدادو اي بولكنس كودن كبوحا وا بلغاريا وا هنغاريا وا دي بكوريا مش اللي يدادو ايشك ايشك سلوفينيا دي بكوريا هي هنغاريا وا ساسي غوريا مركا نكاسي نو ودنا ماله ودنيتنا ما يلان كرو واي دينين ميل دغن ما inkastoo Soomaalida dhaqankeeda ay tahay oo gaaladu ay tiraa waa nomads waa reer guuraway ma oran maayo Kamal wuxuu ku leeyahay ogeedanka kale ma inagoo dhan baa Kamalo Soomaali reer guuraweyna inaan reer guuraanay baan ku tusayaa inaad aragto ninka Kamal ilaahay dad nin ma jeertayna tahay oo aad ka soo jeedo Puntland illa Puntland la dhisay ma jeerteen mu joogin arra la ilaahay ma jeerteen xoolahoodii diintoodii iimaankoodii xamar bay galiyeen waaba illaa been bama shirnay ka yimaadeen hadda dani kubadday baa soo celisay reer guuraaga number 1 ka iyaga ahaa xaqiiqada laga hadla ma garatay marka waa iska dhaqan Soomaaliyeed laakiin kuwa ugu liita waa kuwan ka dhashay dhulbaanta wadiga arka marka anigu wani idin ka digay saaka ada reyalo meel ku qorta qof allah li qofki aad u kordhin karto aqliga ama aad ku fidin karto ilmada reyalo kala baxeelan rag iyo dumar oo garcia fidmadaasa soo salagle taasa soo socota hore la ino iibsaday dib ba hadana la ino xaraashay taa la socdo billaah aleekum markaas aka meel ku qorto waa arin jira way halka dagaalku ku socday waa halka ragba already looga hadiyay gacanta meesha leh baashi ishek meesha leh argisa ragba argisa oo socda already nikle ina oo saciid leeyado saad muuse abdalla saad lacagta badan haysta lacagta asalka uu haystaan ay tahay bangiga xamara jabuuti la dhacay way ninka kala baac mushtareynayay raba inuu ina kala gato oo reeri qaar inaga mid ah waxba loo diray halkaas laga furay dialogue waan nimanka amrayay la dacayada badan hal laga daayo nimankii halka joogay magaraysa Puntland iyo Soomaaliland labada dhinacba marka aad warka sheegaysaan u sinaad oo labadaba ka dhiga labaduba soo wada duulay hawlo caynkaas socda sheekadi way isbedeshay 360 degree way saw isugu soo laabat halkaas ay ka socotaa dheer oo socod marka tahay loogado reer Puntland oogada reer Maxir oogada reer Soomaali sanaga cayno oogada Soomaali weyn oogada warka haya warka weyn la isan farole waa dilalka ku dhex jira weeye farole waa ninka access kan sameynaya farole waa ninkan mar walba ku tala galay inaanay laba talaabo qaadin reerkii leh dhulbaanta culaadda uu walaalihii u qabo anuu garan waayo meel ay ka timi ciise maxamuud iyo annaga isugu deegaan oo ogaariyaan la yiraahdo weligay waxba ismaanayay inaanu iskaga la guursano ol maadernahay oo waxwada cunno isku deegaanay mooy ninka ciise maxamuud meel uu naga qaaday nimayo garan mayno ma jeerteeno ninka dibin daabiyada yada wada waa isaga ninka la shaqeynaya nimanka jeegaanta halka jooga waa isaga weeye madreya magaratay hadda isagii wiilashiisii weeye kuwa dilalka ee arrinkaas isaga wada aan waxba maqriyo sida warkigu soo gaaro warkan aad u hubsado aan dhowr goor dadka ugu celceliyo ka bacdi aniguna tayda ayaan eegaa oo dhinac walba ka fiirsha bannaankan soo dhiga khasab maaha waxaan idiin sheegay madreelaad qaadataan alcilmu cinda allah إله باو وهو الباب وهو البشرة إله باو بني آدم باناي ضعيفة حال لقيا باينا أنا قلفت الدوفي أو سكلاي وحيقو مغلين لكن وحنا أنا قلت أني دكسو بني قيا أذيرو إذن كلفتي نور كبارة حكت بارة
waxyaabo badan ba idin soo bixi doona waxyaabo badan baad ogaan doontaan dadka waraysta la xidhiira dhulkii la xidhiira howlahaasaa socda laakiin waa hubaal weeye channelkaasi inuu socdo ninka le ina uu siciid iyo reer faroole inay hadda wada socodka xaalada wadaan dhul bahanta siday u kala iibsan lahaayeen labadoodu ay arrinkaa isagaa wada sugnaxado allahuma inii ballaqtu sidii warka xaqda rasmiga ah xogtii igu soo gaadhay baan ilmada reer idiin dhigo wixii ka dambeeya idinka xaqule saad yeelaysaan iyo saad u macanaysanaysaan intaasaan kaga baxaya ha way qof bay laaska arrinkiisa kusoo noqo dee laasku hadal ma leh laas canood iyo xaaladeedu hadal ma leh waayo dee laas canood wixii socodsiin lahaa waxaa la doonaya dee waa raggan meesha ku jira ee ka amar qaata nimanka aan sheegayo ma garta marka laas canood ilaahay bay leedahay se yeeshee waan u digay anugu waan u digay tolkay koono walba ka joog dhulbahanta jilibka iyo hantaa doonto ka noqo hagardaamadii way socotaa way jirtaa sidaa kuwa xunxuna hargeysa jooga dhibkay noogu hayeen ayaa qolyo halkan joogaana iyagoo inoo gashanaya ya diraiskii wadaadada iyo caalinka iyo magaraasa oo ninkan u ahluddiin la odhan jiray magaraasa laga xishoon jiray tii oo kale ba meesha ka socda la socda laynka waan ku shiday u digay oo u digay duulka waa la dan leeyahay intaasaan kaga baxayaa aad iyo aad baad u mahadsantiin jazaakum allahu khayran wixii war kale ku daraya waa wanaagsan yahay ahlan wasahlan waan leeyahay inkastoo maanta aanan ugu talagelinan dad badan ka hadliyo haddana kulley mar haddaan wax sheeg sheegay waan jeclaan lahaa inaan kusoo daro ninkii wax ku darsanaya ama gabadha wax ku darsanaysa ille kulligii anigu warka oo dhan keligii ma haye keligii xariif noqon maaye waa waan idinka qayb gelin doonaa jazaakum allah khayr laakiin xaqiiqada iyo xogtii ugu dambeysay that's it tuugna maxado walaalayaal tuugna maxado waxba yaan laysu gabanin halkanay ka dabrantaa iyo way socon weyday iyo waxaan iyo waxbaa jira there is something in meesha laga garowa wax ka jira meesha laga garowa waa wax ka jira marka intii naa joogtaa adeero ku kacaa weydiiya ololihii doorashooyinkaa soo gelaya xildhibaan kastoo meesha jooga dab ku shida ogaada intuu qaatay ogaada xagguu ku socdo weydiiya haddaad dhacda maxaad yeeli doontaa maxaa kuu talaa hargeysa miyaad ku socotaa war badan baanu alle hargeysa miyaa lagaaga yeedhay adeero nin walba laambada ku shida iyo toojka ku shida waayo xaq iyo xeer maa 20 sannadood intuu kursi ku fadhiyay puntland oo intaaba uu dantiisa u shaqaysanayay cabdiwogaligees ba waxaa laga hayaa ilaahay cimrigiisa dheeray beriga hore waan maagi jiray laakiin waxaan ogaaday inuu nin xalaala yahay mar la waraysanayay buu yidhi adeer wixii loo gooyey buu yidhi sool iyo sanaag iyo cayn rag baa u joogay marka haddii cid wax qaadaysa raggaasaa qaaday iyaga halala xisaabtamo marka ka 20 sannadood kuugu fadhiyay xildhibaan dowladda puntland ama wasiirka ka ahaa wixii loo dhiibay soo isagu ma cunin ila dhulkeena waxba ma keenin ille barkad yarna inooma qodin ceel yarna meel inoogama qodin soo isagu cunay soo maaha adeer rayaal aynu hurdada ka kacno hurdada aynu ka kacno waxaan kusoo gabagabaynayaa arrinkaygaasoo kama dambeyna adeer rayaaloo nimankii naysimada ah nimankii naysimada ee had iyo goor dhul bahanta lugooyow ilaahay waxaanu idinka baryaynaa sida aad noo lugoysaan si ka daran idinkana ilaahay idin lugooyo horena waad noo lugoyseen haddana waadna lugoynaysaan waxaa ka socda garoway waad wada ogtihiin waanay muuqataa inay raalli adka tihiin idinka laftiinna ayaan isweydiinayaa inta laydin siiyey qiimaheedu waa imisa kolley ma fara madhnidide imisaa qaadateen iyaga laftoodana kuwaana toosh ku shida waayo halka laga jabay waxa weye halka waa dhaqanka weeye halka laga jabo kuwaana ilmaada reyaal iftiimiya oo toshka si fiican ugu ifiya
intaasan hadalkayga kusoo gabagabaynayaa. Sidii khayr la allaha ka dhigo ilaahay uu rabbi uraxmaano, waxaan ku weydiisanayaa inta aan sheegay oo dhan been ka dhig, waayo hadday run noqoto dawa hogiyaba waan jeclaan lahaa waxaasoo dhan inay been noqoto. ilaahay uu shabka soo socda naga xijaabo, ilaahay uu meel kale iyo meel daran iyo reer muskud aanan garanayn ugeen, jabka iyo halaagga iyo balaayadana lala doonayo aanan xaqa u lahayn, ee aanan cidda waxba u geysan, ee dhulkaygii naga maqan yahay, ee nala caburinayo, ee waxaanaan doonayna lagu khasbayo. ilaahay rabbi raxmadaada weyne, ilaahu naga soo gaadh, ilaahu naga soo gaadh, ilaahu noo hiili, ilaahu noo hiili, ilaahu ku naga soo dilo iyagaba waad u hiilaysay markii ku fadhiday, ilaahu annagana noo hiili oo nooga hiili gardaradooda iyo hagardaamadooda iyo xaqdarada iyo duudsiga iyo waxay nagu wadaan, ilaahu nooga hiili. Faatixa. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين يا رب العالمين. إله إنه أقبل وي وراح اسكت دي وعندي هل كان كنت عندنا سوق بنكره يو حي كنت درس سنيان هل كود وي وح سوق بنا يا جبادنا الدروش أك سوق بتيمر كاكس وشو بينا در تلفون كاكي راح رشيني إنه بلاد كوي يلو مركع عبار بين شاكي سندونا سود وهذا هذا الريال هو مش عين أنا ويدن معين أبها معين أصل كاجا معين هل كانت كتير من عين قبيل كاجا ما عين شو شيء هو يلا من عين عيد إياه في الجدة دي أخلاق ما ده مش يلا بحاجة الله ويد بريء سودو سودو ينادر جوا ده ينادر وش ما يمغلس ينادر. هلاو السلام عليكم. وعليكم السلام. وعليكم السلام أبتقى على سودو ونبض قبطان سيتين ونبض قبطان سيتين ها قبادنا درويش وانيقا ويان انيقا اللي يرادا قبادنا درويش وان كودا غيسان ايي انا بلو الى دماد وان كلا سعودا عمالي واي ان هذا الكا تريا آدي آد بو ودو يهي بقول كيبا ساقاشن بو حقيق دا ودو يهي وانا يهي مقارتا وايه ان قفلي باشغله ورانينا يابتي قفلي بينه ويابي هي شخص والبو ويابي هي ان صح ترى وجهه ادل بهانته معلم در نين كو در نين لو رجل علي مري كان اسوغ نحين هلكا هلكا اسوغ نمبر دد كلا اللي جري و امسي علي مري نعم علي مري كان لو ران جري او جري دبا دحيا و امسي salaaba ni looran jiray uu amsay en waxa weeyaan tan la baa ku jirta ma garata no iyo halka ka go himil aan yaa maalin facebook aan yaa maalin kan ku jirna waanu daawana waanu jeedna si baan u la soconaa aad baan u soconaa en sooma las anad baan u la xidhna garow waan u xidhna timir la baa ku jirta boqolkii sagaashan shacab kiwa ready ida madina wa ready waxa weeye faroolena dibinta war ku yo faroolena oo hadii ku hayo hello ha ku soo noqo faroole horay u arkay dhibaatada uu dadka uu la dhashay dhibaatada uu gashanayo horana ilaahay wuu tusay hadda dib uu arki doonaa en anigu umarka abti umarka wax weyn faroole bikali tabiibiya faroole bilaali hay dadna ku ayu ibiya ninkii saga ka tahay ibiya saga ayu wiilashiisa ina abdalla saad xidid la yihiin ina saad xidid la yihiin waanu naqa ni walba way yaqaan ma garatay waka ay sax habarta isaga ayu wiilashiisa diran habar baa loogu bedelay dad ognahay ma garatay sax نعم نعم اخبارته هو ضايصا صح والله سكنا وقول بره ونوق نهي يا يا خدر حيدن لعقته لا سو قاده فرول يا ويلاش سو كسو قاده انا ونوق نهي اريغا كليتا اريغا كنهايبيين اريغا كليتا فرول يا ويلاش سو اريغا يغا كليتا هايبيين ما غتاي وها كايبيين مسلحين او سعيد ما غتاي صح صح ماركا وها ويان اريغو وحان اريغو اريغو دانيغا ما هايسو فكدر بانتا وهر
واي قفكي ان سوق بتولى واي ديكلاين بو سوق ورا قفك ان سوق وانا يا عمر اس علي بره سوق بسوق واي ولا التليفون كينا ساوديغا سيدا بلارك تفضل سيدا بلارك سو دلبو وان سوق بان كرا بركا وان كو غريا اس علي بره ادنا وديدي صاحب واي تليفون كان ثاني واي سمبا لغا يابا والله واه سعد واي وحا كو خيغا مؤمن بان سوق بان يا غبد اللي دا دي جوجتو واي هي سو دو ولا محمد عبدو وك سوق بان يا واي باذن الله الكريم يس يا قولي يا غبنمو قولي يا غبنمو الى حق النفس الى حق النفس وكعلنا يا غبد وكعلنا يا وكعلنا يا يس أبتي مرة وقت قعدت شو تاك التحدين مرسدي والله ذن تحبة تشيك تحت قرآن دين لقوا أخيه قارتوس يا أمة إمام المخيري أوك سلام والله أهلا وسهلا سودو جزاك الله خير تفضل يا إمام يا تفضل يا إمام سومالي لان أنا ذين كورمو سومالي لان أرتن ما يقول وليان يساق وحي وادي يقول سوق راي ساق قد نعبت ساق قد نعبت ساق قد نعبت والله وصدح ذي إلهي اللي قلنا رنشري لكن وحن نبعه أنش حمدود سدحونه أود غمام بن نبعه سدحونه أي وحن ما ملام بن نبعه وح أي دوني يعني هل كأي أمر يعني أمر الحياة أو كهبة من جديد يعني بل نقوله وحبين وذاقنا وحبين وصلنا هاي ودول بين نقد حياة وهذا الدنيا وحول بيسوقون قاتك كور سو من سبحان الله سوما سو اللي ما ميان قف اسقرانا ينبا ميانو دريم ين درين ميانو الله ين دبني ما ميانو الله ين وحق رشا ميانو الله ين أركا هذا رو انت ذاني كي يقول مشغول إنسان إيجا إذن كوحا إذن كخلدان وحا إنا كلفو جي إيجا يهل كي كبلا وطي مركز صدقان دون تاو لقيا بينا تقول صور لقوطة إيجا أوكي قبل دينا الدروشيد أكو علنية أبت كسور نغواني كسور دلبا كسور نغو يا وخير وي ولا السوقرة عندي الدوني سالك أنا أقرأ على عنده إيه قلفتي إنه وات سور نغوتي أوكي أبت بلاد سيدا هذا بلاد نال هذا العطف سوديه هاي ما يمغليسان هذا صفي عن آديات آديات ما شاء الله سود هذا طبعا ها وويل كينتو لاس عانو دو قبنيسا تيفيقا قلي يي لاس عانو النبض او موسى بيحي صوهر قلي يو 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 هير هر قيسا قبني يو قبل لغا قاضي يو تشال كي كبوحا انتو يلاس عانو النبض عيلا فايردو قلي يساق النبضين يي مقرطاي نعم بالله سوعا ما وحو بس وحو كلا جرن وعي عدو أهاي عدو جرن كوا هاي وحبا وح كلا جرن وعي شنو ماذا ضبط كلا سينا يا ضبط كوا ماذا حمرين ما جرت هاي شهورات بين قردين أيه لا وح شنو ما شنو ما فل وطا يا هنقول وطا ووح وذا فل وطا ما جرت وشيلنا عبارة وشيلة كسبان وعي مركاني كاسان دونا يا عاو وإن أنا هل كان وشيغو een halka kale uu dhageysta marka waxaan arid bismillaah waxaan arid wi waxaan arid wiilka caydiyo gunimadi gowdigto wiilka caydiyo gunimadi gowdigto gabdha lagadaayo wiilkan ka goobanino jeelka lagu gurayo wiilkan ka goobanino wiilka laga qaado wiilkan ka goobanino Chegan garab siya e sol gumeye yo Chegan garab siya e sol gumeye yo Garada giyo era boyin wilka goha yo Wilka guris agmanta gosha yo Garada giyo era boyin wilka goha yo Wilka guris agmanta gosha yo Wilka garan waya isi ki halku galo wiilka garan wayay go'a reerka sartayo garaad
ya gugan wiilka loo baxsho tiisiyo gubanaysa guryo kale samaynayo garaad cebeeye gugan wiilka loo baxsho waayo gole gartu yaanay ka xumaan war waayno gole gartu yaanay ka xuma nin kasta oo dhulbahanta ah nin kasta oo dhulbahanta ah oo na khayaameeya oo na daba mara oo waxaan midmanay ilooba oo dadnimadiisa iyo raganimadiisa dhulbahantanimo iyo soomaalinimo casila oo cakisa haddaanu gabdhaha dhulbahantanahay maxkamad heeg baan tegi doona insha allah heeg insha allah adiga aday kada ku hayste waa runtahay wasiirka maaliyadda ee ciidangale ee abtiga waa ninka le muuse biixi ee ahaa ninkii laascanood intuu yimid dadka caaya iyo deegaanka saaka isagoo habar yuunis caaya ayuu yidhi muuse biixi iyo dowladda jeegaanta go-aan waxay ku gaadhay nin balwad leh oo khamri caba oo sakhraana ma ogelin mid jaadka cuna ma ogelin mid xashiishada caba ma ogelin soo maad garan marka rag badan oo dee kasoo socda meesha siday wax uga heli lahayn aaamamay warunta hadalladii aan ku dhihi waayo dhal hadaa yidhi nolow xagla toosiye indha waa lasoo wada xagla toosiye walba fanish buu ahaa indha waa lasoo eryayaa in allaalaya inaad yaalaynta farta ku godan tahay ase waa lasoo eryayaa beesha dibi dibi yow dantaa garo beesha dibi dibi yow dantaa garo dayeer ku buraa wuxuu ku dulloo yaalayne waa dantiise waaloo dantaa garo wallahi baktigaad ka dhigtay baktigaad ka dhigtay wallahi billahi tallahi aad baan saaka uqusay warayda dee haddii aad doonaysaa inaad soo hadashaan iga soo gaaco whatsappka waa kaa numberkii aan idin bingareeyey waa kaa bingiraysan waa 0025 63 315 6227 waa haddii aad doonaysaan inaad ka qayb gashaan haddii aad la yidhaha madashan aynu ka wada hadlayno maanta ciyaalka meesha ka caytamaya banaankan idin tuurayaa waayo de meeshani maaha meel magaranaysaa masquul maaha lagu magaranaysaa ciyaalku ku qubaystaan ama ay magaranaysaa ku saxaroodaan banaankan idin tuuraya waan idin jeeda waxaad soo qoraysaan waayahay igu celi intaa waa codkaaga naaqusmay mar keliye lama maqlayo abti laguma maqlayo codkii waa lumay codkii wuu lumay wallaahi ah wasiirkii bilaacadaha iyo booyadaha ha salaan humbani may maqlaysaa wuxuu yidhi anigu khamriga ma cabi jirin xoogaa qaada baan cuni jiray xoogaagii qaadkaana waa daynayaa buu yidhi ma garata waa daynayaa buu yidhi xoogaagii qaadkaan alla yaa qosol rabaay haye indhaindha wuxuu yidhi indhaindha wuxuu khamri dambe u noqon maayo khamri dambe u noqon maayo masaajidka halay geeyo farata wuxuu yidhi halay dhaariyo casaba wuxuu yidhi halay dhaariyo horgaladii dhulbahanta marshanaad iyo marafraad bay wada dhaaranayaan ma garatay qaadkii khamriga laga dhaaya dee ninkii muuse waa fiican yahay ba hadduu nimankii ka daweeyey ciladii iyo magaraasa iyo wixii magaraasa lagu xaman jiray
aad bay u wanaagsan tahay wallaahi. Raggii caafimaad qaba laga yaabaa inay noo soo noqdaan. ولا حاول ما تعاين دكتور هذه يا ضرب تبغى تسنتي وهي ابتي قول يا كلام سينا يا هدو انكو سو علين دو كل يوم نود تشكر عباره مركا وحا لا وريا سو دوادا دمانتي با دي انا ندور قف وكل سو در ماشي مركا فضلا قعمانا سو تاكتا نيكل يا عبد الشافي من سو قبنيا سو دوادا تشوف صاحب soo qabso xagga kale iga soo garaaca haddii aad rabtaan haddii kalena hadii aniga waxay wanaagsan mumaan inaad fasax iga siiso cabdishaafi soo dhow waa kaa qaada waa kaa qaada saaka xaggeed naga soo salaan inaad irwaca wadaafaha adduunka ku kala baahnay meelahaasan kaa soo salaamay de whatsappkii ma shaqaynayo whatsappka malaakhadku ma furna miya war ba ilaahay ba kugu og balaan eego waaye waa laga yaaba aad baad ugu mahadsantaa inaad taa ii sheegtay wad xaggana ilaahay kaasoo saaray soco haa inaad erwaa ku salaamay dee warkii adigaa dhameeyey anu waxaan ku darlaa inaadr anu waxaan la yaabaa haa ninkan Faisal Cali Waraabe la yiraahdo ma aragtay miduu wato oo walba niyo magac buu leeyahay oo hangoolka uu marmar sudho dhulbaanta waa jira ninkaasi isaguna maalinta leyd baan ka naxayo kii kaytan markii uu garoowaya garaadadii ku soo shiray buu hargeysa tago markaasi warbal u yeedha waxa ee dhulbaanta ka jooga hargeyso afar mid baa loo keenay ma garaysa afar nin waaye ninkan Faisal isagoo ninka ag taagan buu wuxuu ku leeyahay Faisal warkiis waa cad yahay wuxuu ku leeyahay kaytan waa u sheegnay in soo la wada dego sanaag la wada dego reerkan dhulbaanta inaynan waxbaba aynan gaar u lahayn ha dinaadar wallahi waan maqlay haye ninka intaa ka dhiidhii waay bal muxuu ka dhiidhiyaayo kale dinaadar ngor soo nasiib darro maaha yaa soo nasiib darro iyo foolxumo maaha soo habaar ilaahay maaha inaadar waa wallaahi waa habaar ilaahay arrinka garowa ka socdana waa laga warhayaa adiga laakiinse wax dhiba kuguma hayso tv-yadan iyo waxaan lagaa xidhay qofku sidiidaba halganka markuu ku jiro waxyaabahaas caburinta iyo halganka go' iyo idaacaddaas ha wareysan iyo waxaas waa waxa weeyaan waa la kulmaa ma garata waa sax weeye inaadar dan iyo muraad kama lihi mar haddii qofka caadiga geelan la jooga oo internet lay dhegaysan karo ugama baahni waxba idaacadood iyo waxooda wallaahi halkan within 2 days waxaa kugu dhegaysanaysa 100,000 people oo aan tv ba haysan oo tv ba awoodin masha allah wadeeqila wadeeqila inaadar alxamdulilah bejkaaga yar baa inaadar ka shaca badan ba tv-ga ma garata waa sax weye inaadar waa sax weye sax weye sax weye marka halganka halkaasaa laga wadayaa waxaan marba meel hargeysadan dabadhilifku ku yaacayana way iska soo xumaanaysaa reerkii lahaa isaaq waaba ku kala baxay ma fahan sax sax wey waxaa la yidhi hal xaaraana nirig xalaala ma dhasho nacam billah wuxuu marka hore hadday fadre iyo nijaas yihiin laysku geegeystay iyo waxaan shaqaynayn oo aan dee dowlad aan ahayn sax oo reer u yidhaahdo aan reer ku sirno sax waxa weeyaan waa iska qarxaysaa dee waa bac biyo laga buuxiyey anytime bay doroshami kartaa nacam billah sax ninkii dhulbaante wuxuu yidhi waa marka uu qiyaamuhu qariib yahay kun waxoo qayayaraa laga qaadayaa diirke qalbiga miyaad ku haysan qoormee dhulbaanta baayadii iyo qareenkeedii looga dhigayaa qabad iyo riggeesale waaye wataa maanta dee eeg wataa maanta ninkii garxajis wakaa qardho laga siiyey military baseka soo moogi absolutely yes nacam miyaad islahay nin isaa qaba halkaa tegaya
ماي ولي كما فكرت وحا السبب يا وحا ماشي لغو حيا مركو رفض رأي وصخها ودوي وحيا الحلال كل اسم حران بكدومان وصحوي مركا وحويا انا ذير نما كان ويقا بس كسو عرّيو وايو ان اول بعيد ايو شغين شرين دلال كواهيان بابا يسحي السبا سو ما ذكرن صح مركا وحويا ان شاء الله مدكال هيركن نما كان شغان تلدو انا ذيرو waxaan ma aragtay waxa afka la soo marin kara ma aha af ingiriis baan kugu sheegay prostitution ka waxa la dhaw ma aragtay dumarka ya sax wa garaasiga garaasiga naaf koobay u shaqeeyano hadda meeshi wacan hadda meeshi wacan bay lugta saartaan balniki faisal cali waraabe hadduu maanta caayaya ka waran inay ilay uu caayaya ka waran ogleya wasaq وعجيب وعجيب وي وعجيب ان بدل امانه يرى ان بدل ما نرك دوا مركي و هرك مركو جيجا فديه اي او اها بالكر ان ساسو اما نيكاسا دادالاي نيكاسا ددكيس اسكو دبر ما انت مركو مقلي جيل بو كو جيرانا عيبو كلا دال نعم بالله نعم بالله نعم بالله ساسو شكي وحوغا يرى ان ده ووح لغا قتل لك ووح لين الدير يهي بانا رقو قرد واي البحر ماذا حق السياسة ده بيادو تشيد ما يوحو هدو هستان فراقو لها مقرر نيسا وكلو لها وحوغا سياوة بلان بيباش كوسو قليس واي قرطي واركا ديني marka waxa weeyaan niyahow een wallahi billahi tanu iska waxmaatba maanta hadii halka nin garxajisa uu military base baan ka furto Puntland weydistay uu taagan yahayba een hartiyo waxaad ku ilowdaan wax badan ba hartiga waxaan halkan uga sheegayaa caawa wax badan baad nalaahdeen isaaq baa la joogay dulbahanta la joogay isaaq caawa ba nin isaaq ayna la joogay deeyaguna inta la joogtaa ku shaqaysteen inaguna kuwanaynu ku shaqaysanayna warkaagu warkaagu sida qoraxdu cad yahay oxfamay warra baad weynaada aad baad umadsantay sakala khair waye who's next waruti soo whatsapp ki waxba iga kharibana karaa la hada halkan aan isku dayaynaa inaan soo qabto war ina daawo cilmi dhuto maxaad uga baxday باي نيكلا محمد عبدو والله ده صاحب بدينا سوق بسنكرتو يا هاي هاي ماشي السياسه ده دين رول لغا شيغني يو حمشي جرا هذا الريال هو هو مرافقه ان با لو غلا يو هلكا لا تاغن يو الله دافد بلادهم كو حكو وناكسن يا خلطك مره هور انو سوقو كبعدين او خلطك اسكو دينو صحو لكن ما هينو خلطك كبدو الى عفي فكر الله ما ديبو عليكم السلام شنو وحجابات كسو هادليسا السلام عليكم وعليكم السلام ورحمه الله ما فوقيت مصر باقت هادليسا واي ما فوقيت مصر باقت كسو هادليسا واي شنو سده اه نيه هو موضوع عمر دنبا سو غاري واي waxna way dhaafeen waxna waan ku soo gaaray way laakiin waan u jeedaa hadlaya haye u jeedada aan ka hadlayo waxay waan kul baahanto ha codka yar dheere walaalo codka yar dheere fadlan gudan codka codkayga waa maqlaysaa maraynay soo ma iyey raddadku yara darto way ka soo wacnaan lahayd si dadkuna ayaguna laftooda ay ku maqlaan warar ma maqlaysaa iska wado wado waa okay way iska wado waxaan dhihi kula talinayaa dhulbaante inay niicda iyo hadalka jilicsan iyo ay iska daayaan waa kow way farola yeelay iyo baharkii ba yeelay war farolana dulbaante waxay damcaan ma qaban karo
عبد الولي علي قاسم وحا على شيخ شيخه ايه هبل بيخيو ها كي والله هذا شيخ فيصل يوح الله من مهر استاي كرو ورلبانتو نيعدا يا حسن اسكداي نيمان ان سون ويا هاي لي هي ميل هرجيسه ويا عين ميل هبل ويا عين كواسنا جسدوده وحا وايه هورتا يعني هتلر ويجري ادوك وحا اوغو ليتو ييري نين اوغو عاويه دولكيسا اي هي وعودك هو يرقبي لكن هو بغلي وط رجع اي لجوغانا وي اوغيهين ان انا وخبا اهين كو اي كاتغينا وي اوغيهين كو سينا وخبا ما وخا لي استكين كو حلال با سو حاران ان لا حسابا حسكي سابا وخا لي جيري ايا خن كواسي وا في نعل في نعل كان لي يراد ان لا حسابا خن با لي حلال يا حاران ان دين دو سليمان علي كور ددك ا كان ليسان يو وخا كان ليسان wa hata juu ku jirtaan deeka juu ba ku jirtaa ees nimadooda iyo dhigooda iyo dhashada iyo waxa ay yihiin ba shaki ku jirtaa iska daaye cid kale habrihi dalab shaki galiyeen qadabtaan oo waa yid baan doonaa anigu waxaan aanin dulbahanta ugaayna dulbahanta indhaha iska toorina saddex nin oo dhalinyaro ah oo dulbahanta oo waxaan ogahay manka laan laan iyo leeyraado kana xiniin yabadan kana dagaal yahansan kana ma garan haasi walba u horeeyo war dulbahanta meel walba oo aad joogtaan nimankani waxay dhisteen ciidan qofka marka aad ishaysaan runtana waa laga sheegaa wuxuu yahayna waa la sheegaa nimanka number of population dadka kama badna kamana awoodna kala yahansan ciidan iyo kala dambeyn iyo amar qaadasho iyo xoogaa hunguri oo la yaaciyo ayay ma garanaysaa dhisteen arrintaas u soo reesay iyo leeytinimada iyo jilaca dadkayaga laga arkay baa u soo reesay meeshan tal arin tilahaltila wax la qaado tilabada qaliya oo laba nin aanan horay u garanay oo adigu ay ahna aad garantay dagaalka ku jira oo hada furinta ku jira nimaan baanto wax ala waxaan hayno aan dul dhigno naf iyo maal wax ala waxaan hayno aan dul dhigno oo lay garaad ficiis siyaasi min dambe warkiisa aan ka baxno waa kow waa midda kowaad waaye nimankaasi waa saddex nin oo dhalinyaro ah yani hataa anugu afkaygan kula hadlay oo xalayta ugu dambe la hadlay war maxaa doonaysaan idinkuna hoos u foorarsan waxa aad doonaysaan sheeka waxay yidhahdeen war inagoo anagu hool baan ku jirnaa inaan idin soo horfarisan waxaasaan doonaynaa idin madahayne waxa idinku waa garanaysaan rag baad diine wixii idinku aadanaa sameeya waaye waa garba waxa weeye waxaa loo baahan yahay in raggaas waxa nimankan marka ciidan ku soo abaabulo oo qofku uu awood in soo qabayo ay yara samacadana daaray ay keen waxaa loo baahan yahay waxaa loo baahan yahay dadkaas in la habeeyo jabhad xoog leh oo tababar oo bagaraysa dhulka ka safaysa waa nidaamkaas looga sifayn karaa waa ogtihiin adduunka taariikhaha dagaalka marka dib loo eego dowlado badan ayaa jabhadi soo liqday alla waa qabiil liita oo aan waxba ahayn midda kale istaraatiijiyadii dhulka oo dhan ba annagaa ka fadhina soomaaliya waxaa lagu qiyaasaa ilaa dhowr iyo toban milyan war wax dhulka ku nool waqooyi ku nool waa dhowr boqol oo kun har wax barbare iyo kasoo dega ethiopiana waa ognaha waxay geysataa jibuuti bay wax ka rogataa dhulkanay soo aadaan dhulkanay u baahan yihiin dadkii la soo maraya tihiin ishii dhaqaalaha tihiin meeshii wax kasoo galayeen baa tihiin maanta maahidin kuwii oyi lahaa kuwii cabaadi lahaa maahidin war cilmina layo north america joogtaa sida telefoonkaaga aan hadda koor ka arkaay waad og tahay inta north america maaratay dhulbahanti jooga inta dhalinyaro ah ragga xoogiisi ah waxgaradkiisi ah aqoontiisi ah awooddiisi ah maanta reer ay ka joogaan ma jirdo intaasoo ma garanaysaa arrimad wuxuu yidhi calidhuux saddex iyo toban oo aniga ii gaara geela igu siiya garaad faarax baan uga dhashiya guunka habar waa godobtayda lama haysan karo maalin gelinkeeda iyadana ha garan waayena geela igu siiya idinkoo og awooddiina iyo waxa aad qaban kartaan maanta inaad aad ha jilicsan ku hadashaan waa wax laga ma garanaysaa aan meesha soo gelin waaye waxa weeye barnaamijyadan kale iyo howlaha kale oo dhan dhinac laysdhigo
نمن كاتن يرى اجب هدى على تاجره يغى رجل يسنى لا غالي يبانين ايوا رجعيان لنا جامد توكوكا تمكو ليكرو هاسيني هلوك اولايو ميلو بدونك جوغالسكو هرمو سياسات يو اورو يو دولت يو ورا البانتا يمجرتين مجرم الساعة أضيفه وضرلي شالينا ست لحسن بالله الماضي بشرتين حتى عبد الورق ليت ليتي وليتي مركي أقولها أنا وخاتم واحد إلى ما قانو أنا واحد دام بوسكي سكجرو وحنديه لها أدير البانتا يمشرتين أضيفه وضرلي يوتنقلي يدج أما خاتم وضرنا غرايان أما بنتلان تبت عليه لها لكن سيدي سو كل أمها اللين سكنا هو ليتي تلحسن ويان عف أنت سنة وجوجين وقت لعب مقادي هذا تلاقي وقاضين ووجد هو هذه قلبت الكعكة بعاو دليل كبر حناي مارك نقل البنتان محاضنها مو حاضنها أنا كشيء كأنه سياسة العالم كي واحد جرو يلا إيه مايكل كايتين إيه اسمه ده حيقول هذا إن إن أو حقبنه وحقبت هذا دور إنه رجع دنيا هذا يجيب هذا عن رج ما هو عن تاجرنه عن قريه منه عن هوينه عن رسالة إيه لقالها إيه دوّد إيه واحد كل جل هاي an sana doode iyo logistika dooda aan diyaarino iyagaana keensanaaya dhalinyaradu intaas oo 100 dhalinyaraba baalkii awr kuwa baasaboorood iska soo kansalo tagay intaas oo 100 oo dhalinyara kumanaan dhalinyaraba jooga intaas oo dhalinyara walaas aanu ku nool oo maanta hadii la yiraahdo soo dhaqaaqay farta taagan oo soo dhaqaaqay arinta aan ka baalkeeno wada tashi aan ka sameeyno hadii kale waxa weyn walba inta group meel ku xirto 4 qof 5 qof inta ku xirto oo sidii magaranaysta weyla kaaci oo isagu horbood oo ka dhaxgeeliyo oo in aad yar seebtahay maxaa la yiri oo lagu jiro iyo caa waxba dhacay waxa raganimo ma aha aan sameeyno wareerka adigu ka dhaltay oo anigu aan ka dhashay ee ugaar yahan faro iyo dhaqaale iyo rag iyo hubta haystaan waa garanaysa salaamad maxamed iyo ugaar yahan magaranaysa danaha ugaar yahan ay leeyihiin Taleban Cabdi Maxamed noo xayirmayso ka waxaan li jiray ki wasiirka ahaay garow joogayna uma xayirmayso Saadiq Abshir Raadna uma xayirmayso nin kale noo xayirmayse rag inta la iska dhigo waxa ma garanaysa awo afar wiil oo qotay nimankan qowarada siyaasadda Maxamed Adbarow qarre iyo Cabdi Bilyaal ay soo ibsiin oo midkiiba ay 10 qof saaran tahay way waxa meesha mar dagaalkana daacad lagama aha waa la og yahay dagaal inta soo jiitamay waa la og yahay wararka fafakanaya ee international community ga oo ah qodobada horta waa qaal isku afgartay waa in maxabiis la isweydaarsado sidoo dhan waa la socdaa marka insha Allah taala waxaan anigu ku dhilaa cilmina la yeeshay ama mowduucaas aad ma garanaysa aad furbood aanu kulay dad badan waa la hadlay qof walba oo aan arkana waana hadla meesha aan kaliidanana waa shicibka war waxan shalayta arkay waa dhawayd arkay iyadoo isaha dheer lagu shiraayo oo aad ogtihiin in shacabka aysan raali ka ahayn Soomaaliland wax la yiraahdo Cali Khalif in shirkii Bahar Rasmi isaha dheer uu ka dhex istaagay uu yiri deey hadana Soomaaliland wada hadal baa noo socda uu yiraahdo garaadkan oo meeshii anu hadan garaahay oo rubaanta ahay oo aan dhalad ahay oo aan maanta meesha aan taagno Maxamuud Gariyan ay shiraayaan ama ogariyan ay shiraayaan adigu hadda ka istaagtay dadii meel ugaarayaan ku tirsiray aad tirahay ma garanaysaa shirba iyo wadahadalba Soomaaliland noo socdo indhaha bartoon ku dhufan laha oo walaahay oglaay talaaya isimada laftirkooda waxa ku jira jilaac waa jilicsan yihiin isimada laftirkoodu sida isin lagu noqdo wax lagu dad umada horjooga looma noqdo marka dhalinyarada ha la isu tago hala ma garanaysaa hala midoobo nimanka dhalinyarada ah iyaga nimanka ku filan oo ka saaraya dalka waa Farxaan Maxashwaan waa Faisal waa ninka kale ee hadda dhaawacmay ee kooshin la yiraahdo waaye ma garanaysaa dambe nimanka iyaga ku filan hal la hubeeyo wixii dhaqaale la haysto hal la siiyo wixii inta ka soo hara waxaan u aqaanaa minic iyo hadal malagii kale waana mahadsantahay inaad arkaan warkaagu waa cad yahay waxaan ku leeyahay aad baad u mahadsantahay jazakallahu khair thank you very much runtu waan jeclahay runtu waan jeclahay runtu waa xarun badan tahay laakiin ma disho dadka runtu waa jeclahay dadka qaar baan ku kala duwanaan karaa okay weeye laakiin dulucda hadalkaaga iyo nuxurka marka loo dhaadhaco dee waxa tahay ninka aad iyo aad uga qeyraysan waxa meesha ka dhacaya ee doonaya dulliga iyo darxumada inuu iska tuuro
marka waxaan ku leeyahay aad baad u mahadsantahay, fikirkaagu waa xalaal weyn. Raalli, hadda WhatsApp-kii maanta ma shaqaynayo, waayo wax badan baa ka buuxa telefoonkan oo doonaya inaan qubo si aan markaa updating u sameeyo oo markaa usaan u shaqeeyo. Laakiin dee halkan aad igala soconaysaan, soo dhowaada waaye. Waxaan jeclahay talantaalli gabadh iyo wiil inaan isku xejiyo si cadaalad aynu usha u wadno. Marka gabadh baa laga yaabaa inaan soo qabta, ha ka xumaanina, waa inaad ku faraxdaan waaye. Waa hagaag, gabadhaasi ma joogtaan u malaynayaa Halima Muumin ay u qoran tahay, waayo mar horaan ku dayay uu ii geli waayey halka yaa ku jira. Waaye gabaad, ina darwish baa laga yaabaa inay kusoo noqoto mar labaad, bal iyada aan chance labaad siiyo. Waaye war waa loo baahan yahay, dadku waa inuu wada hadlaa, dadku waa inuu wax walba taabtaa. Eeg ummadi, haddaanay wax walba aanay isku daynay runta ka sheegto, inaadar ummaddaas waa ummad alla rogay wey. Meel allaaliya meeshaad isleeda waxbaa ka qaldan waa inaad abaartaa, waa inaanad ka leexleexan. No matter what, mahma kaan alamru, xaqiiqada iyo runta wax dhaama ma jiraan. Ma garad ogaa in adeerkaygii hadda hadlayay waxa laga yaabaa in yar inaan anigu ku khilaafsanahay arrinka ah. Dee horta waxaa la yidhi dan waa set oo dhulbahasada ka maarmi mayso inuu dagaalamo oo wixiisa soo dhacsado, waayo ilma adeerta kale la joogtaa walaalihiisa waa taakulo. Laakiin isaga aweeye ninka dee dhibku waa saaran yahay culaysku. Marka waa runtiisa waa loo baahan yahay in dhallinyarada aad iyo aad loo dhiirigeliyo, dhaqaalahoodii la urursado, ay maamulan yihiin oo agaasiman yihiin. Haddana ha laga sii badiyo, unbaan u fahmay inuu ninkan odaygii hadda leeyahay Maxamed Cabdo uu lahaa, waana tala aan ku raacsanaho wanaagsan weeye. Moraalkooduna aad buu u dhisan yahay, waanay doonayaan. Laakiin waxay yara dhaaftay xoogaa waxaan dagaalkan iyo arrimahan hakiyey aan ka soo sheekeeyey baa laga yaabaa inuu ka maqnaa. Marka inaadeeroo dibindaabiyaa jirta had iyo goorna dee ma dhammaato baasha dibindaabiyada la yidhahdo oo dadku si wax uma wada wadaan. Kula jira kaa jira aad iyo aad u fara badan meel kasta, qiso walba, goob walba, dagaal walba, macrakad kasta waxaa jira qaar adiga kula jooga oo u eeg inay adiga wax kula wadaan laakiin aan kula wadin baa jira. Marka kuwaasaan maanta afka ku yara dhuftay. Gabadhii aan doocaynaa soo qabto waxa weye soo qabsoomi weyday, marka waa dhaafayaa gabadha. Marka I'll try inaan nin soo qabto meesha ku jira. Waxaan soo qabanayaa inay daaba cilmi dhuuto, soo qabso inaadar Mujaahid. Marka waxa weeye insha allah waxay noqon doontaa tii saxaahid bay tegi doontaa. Yaa allah magaca jecliya jaamac saadle yaa laki walay bille waxaad ka soo jeeda reer magaraas masha allah taariikhda ku xusan yaa iki geesiga ilaahay u naxariistay dhulka oo dhan magaraas aan loogu soo dhici jirin yaa waa hagaag war inaadna kuu soo qabsoomi waa ninka leena daaba cilmi dhuutow. Marka mar labaad baan ku dayi doonaa haddii aan la yidhaahdo waaye. Telefoonkiina fadlan ballaarka u dhiga, rag iyo dumarba waxaan leeyahay kusoo dhawaada. Fikirkaaga xora ka cabiro meeshan, anigu cidna kulama culloobo fikirkooda. Weliba dee dadka aanu isku qadeedanahay kulama culloobo. Qofkii aan silaa waa yara qaldanaya, aan toosin karana talo waan faraa, laakiin xoog iyo khasab ma jiro. Inaan ku nacana lagama yaabo. Marka sidaa ula socda because dhammaantii wada jecel kama maarmo reerka inaan isku hayaan jecla sidaa. Xaliimoy walaal weeye, waan kusoo qabanayaa, gacanta soo tag. Waa kusoo qabanayaa walaal, waa ballan weeye ma garateen? Connect war soo gal darwish, soo gal. Alo, waa ku arkay. Soo dah, salaamu calaykum. Ana maqlaysaa? Anigu waa kuu jeeda. Halo, war mana maqlaysaa? Mana maqlaysaa?
ماي مغليسا ماي مغليسا ماي مغليسا هذا المشري هلو وكيف دقي وكيف دقي يا هلو يا روح كيف دقي وكيف دقي وروح كيف دقي هذا عدنا مشري ودي عبر هذا وكل هذا لي إماد مغلين إماد مغلين و عرفتي جرحتي سدد انو اسكو هينا ما جرتو وانو غاين لا سي بيسس ماشي دغال كان كو جيرنا ميد لميد اي كو جيران ايغا ايي كو خيدان تا هدي دعاد كتا هي ان اي ريجيم كن خوناي ماشي قريبا اي دونيان ان انو دومينو دي ايغا وارين ايغا وفران ما غرت وهدي اي دعاد كي هين دو وحنا ماشي لا مريان ايو يو هذا لذا كسو بحية يفعشوا ذا ديس وطن وينت وهو وذا قبسن كرنا ويدب كأي أنا جن وهايا مثل ما إذا يجرا كوايا إنك شو كود ده مقرس أو دوام برنا كوسو بحية وأنتي هرد إيش أغني ما يو حين كاسا يو حكوا شمين يعني هو سو دجانين لكن هذا ده برنا كله وده تاجين يهاي ما قرت مركات ديار بانو نايس وعيش هذه ويديسي وطن حقنا بنتلنا دلجة بس يي بيسكا هبل سيئي، العقل سيئي، رجل اللي هو توقشن كرتان واتكسو دول كرتان ده هو إيجا كوحران تاينا إذا ما يستران علاقات كي أنك إيجا نودة حيا علاقات كي هرتيقا إيجا نودة حيا إني ماكا قير حسيس أولي بقاران هبر يونس أني سكو ديقان نظرناي وا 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 ده هو أرن ميل لغا بلا بكرا وأرن ميل لغا بلا بكرا أموغدو لكن إيجا أيجا كوحران تاي أو دما يستركرا وأذكرت إن سما ورياد ونسوق من كر الله يمحص ويا إيكالي اللهم صل على محمد جودة حليمة تمر الله ذي قصو علوا أنا جو علي حليمة يوم أنا جو صدري كسو جواب وحو قصو قري نو أنسر وحقة جاية علده كشرتها ولا التلفون كده سدا درك كده بالله كواهيسو سدا شيفي هتشيف التلفونك مركز صد البو مركز سوق من كرا اللهم صل على سيدنا محمد واي يركو حنك سعلني انا دابع الدكتور مرات سعلني اياه وربط سوق بصو نو انسر بو سوق وحقاق وحقاق حقاق واي يا اي ورو كو دغيبا وريا كفوتيا مر هدو كو دغنا دو وحوي عيد سو بخ غل كرتا ما شفتو كيسي وا كو دغن وريأك فوتي إلهي غن يا ورسي أوكي بلاد هل كان أن كلار جرايو والله ولو كنت جيني هور أي أي هلا تباب ولكن كنا قريبا جد Yeah, I'll let the world out and I go. Okay, let's see now. No answer from life. Hagaga could go, Hagaga could go. In other Kumaso Gavankara, Hagaga could go. In a Dava Elmudu to Hagaga could go, why you help him what could take screen Kaga? Had yet could again turn a dead Kalamaso Gavankara. I know what I saw in a هذا الكوبا هلكا كودا ماضو هذا الكوبا انو انتا كودا ماضي نغوني سموكت يا مالحقا اكا كيقو اتشعلان الله عددكو ان دي كغيب قلانو موكت فكر لك ديبتو ادي ادبانو اتشعلان الله يا الله هو كودا جيه واو سيوان وجهر كراوة مشكلته مشكلة دوية سيوان وجهر كراوة مشكلته واي نكلا نتسوق طي إن شاء الله وسوق الدولة إن شاء الله بإذن الله الكريم
يا مش لدين ما لقيا بعد سؤال بيدين كده جاي مش لدين انت قال خلوك بيجي دور عيد الاضحى ما تعيد يا مغلي شرتين رمضان انت انا بلمبا دقال كو دعيا مغلي شرتين رمضان تو مركي دما تعيد يا لو بلابيا مغلي شرتين وحا لا قاديا 18 مي با لو بلابيا يعني شكدي ادي ادي هاد ودا جرد تاريخ لا سي ونكسن كو غوري نالو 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 انا غران وحا قدرر بالا نن دول مودرر مهي نن غير نعب مهي نن اسر نعب يقان مهي اللي يقوم كورين ما قانو آبا يدالي داد كودان لا صاحبها ولي بريرانا نسعينو آدي آدي سقونا كسنين وما قعوين نقولها هبين نمو برين ومورا كورا كولو علا ما فهمت لكن أنا كوي أنا قان دقيقة هاي حق كلك سوتشي دي نوال بوح اللي قدها دعي وقلضنا كنعب qoladan ayaa ku naab ayaa nin waliba ku socda oo ku soo toosa marka halkaan iska wayna qoliyaha soo halka kelmaddi aan sheegay xaqaba waxay u qaadanayaan culad aan iyaga ula jeedo ma jimcuu dhacayaa riyo ku nool waa wala sheegay wala sheegay laakiin anigu maanta runtaan ka qeexay cidda dagaalka hortaagan inuu dhaco waxa weeye nimankan xilligoodii dhacayo ee doorashada sugaya cusub oo aan hubin inay dib u soo noqonayaan ma hubaan inay dib u soo noqonayaan qoladaana kuma jiraan ninka madaxweynaha Puntland-ka iyo madaxweyne ku xigeenkiisa kuma jiraan labada nin waa ka xalaal arrinkaasaga laakiin nin kasta oo baarlamaanka Puntland ku jira ha ugu horeeyo qolada dhulbaanta iyo qolada Oorsangeli inta kalena ha ka reebin daacad lillaah ayaa ka baa dagaalkaasi inuu dhaco dabadana iyaga haya ma fahmt قول يا دول بانتر اولريدي غان هاديس با اوغا الكا ارغيسا با غان دير بس لوغا هادينيا مركا قار با كجوابو ينا دنعا كلا كا هاديي ما قرت سدا قياسيو دوان واد مر مقلد دونتا قار با ان دافيو حقا او سي سوداي سيدي دي كوي كوري ييغا با قول يي سي سوو سو سو لو بخيي يا سيدي سلانتي نحارستي جنا الله سييه سوماهين نبينا اسماعيل عليه السلام هو يدي سوماهين اسلانتي انتي قيد هستي كودا شاي المها دالانتيد انتي ملك عرقتي يدو هراد هاي يدي المي باو عرارتي دالانتيد كي انتي سيسيد دي سيقاري ويدو بيو هدران دنعي كلاي كتمن وقم مغضي ومركا اللبادا مبورود اللي ناس صفا اي مروة تدبادا قرلو كلا دبقا هذا اسبابتي كتمن سوعين كاماهين يا مركا قوليها سفيه مروه سا دوافك كو سمايا هورانا وي جيرين دبنا وي جيريان وانا موقتا هاد لفتينا واني قايدين شيغو دد با لو غعن هادي مهاجران لورن جيري اسلانت هاي ها مركا قوليها هو اسكو ودا هاجرا مركا قوليها بدن با لاغيا با حقا اني نو ويدارتن oo timamka magaraysa u ciyaara timamka Soomaaliland inay ku biiraan ba dhici karta ya MB National Basketball League iyo yede soccer tan UEFA iyo waydi garkay laacibinta de sida loo kala beddesho ama loo kala yibsado marka rag badan ba xagga u socda rag badan ba la sheegay inay u socdaan لكن واحد تعالى الله يدريق الله فريسته يا قلوا والبا هل كان تلقوا نفت الله هل كان ودمه هل كان صدو نبطه هل كان لقوا نفته ويفعنا الله يا أدب يفعنا الله إنا أوكي ورني كان يركي سوق الكروان المادر كان إنا سوق من كروان إنا دهو علم دوتو والله أوكي وعن سوق من إياه دي لها إدمه إيه حليمة والله سكول كاكي haddii la hay ku suura galiyo soo gal haddii kala waxan ku leeyahay samariye ween ya
halima muumina inay ruux laga xumaado waxa way gunnimo ka xun ma jirto arrimaha xitaa waxaan ugu maamay dadkana inay jibsi yihiin dad reer guuraya qabiilo ku nool carabta iyo yurub oo jibsi la yidhaahdo jira oo iyagu aan dhul lahayn oo jinsiyad lahayn oo marba waddan xuduudkii intay galaan ayay halkaa iska degaan ma garato dowladaha yurub ma jecla inay ku dhex milmaan waayo waa reero dhaqan xun marka had iyo goor meelo gaara ayaa lagu hayaa marka dhulbaanta jibsi buu noqday ma fahamtin waa dee ilaahayna iyagaa weydiistay taa ilaahayna waa caadiloo markaad wax in badan ka barido markii dambe dee wuu ku siiyaa shariya khayr waxay doonto baa kuu noqotee tiina way heleen ma garata marka waxaa igu maqaala oo war waliba aad iyo aad loogu kalsoon yahay in raggan ku jira baarlamaanka puntland iyo dowladda puntland ama wasiir ha noqdo ama xildhibaan ha noqdo wuxuu doonaa noqdee rag badan baa xoogaa dollarkii calaamadii dollarkii hargeysay saa loogu laalaadiyo la tusay marka rag badan ma aqbalay ma garanaysaa ishaafalatay ku jiraan haddii xaggan wax uga soo baxaan oo ay sii joogi karaanna fiima axsan alxamdulilah haddii kale uu wayana waa rabbil caalamiin oo dhinaca kale ayuu cararaya marka la socda warkan ilaa war naga daqaylada oo qayladeed maxaa kusoo geliya aday igu yimid inaa armaashee haddii qayladeed ku dhibayso maad iskaga baxdi xabadna furka lagaagama haye war idin soo qaban kari waaye dad allo waaye waxaan soo qabanayaa hadda ugu horreeya liiska okay wallahi I'll try my best inta marba qof baan soo qabanaya magaratay marka ilaahay idankii khayr bay noqon doontaa guul baa insha allah aynu ku dambayn doonaa adugu waxaan doonayay inaan u sheego wiilasha naftooda horeyaasha ee ku jira godadka ee lixda beelood ku jiray ee reerahoodii iyo caruurtoodii iyo dantoodii iyo noloshoodii uga soo baxay oo si xalaala u yimid oo hubabkii beeluhu ay haysteen meesha si xalaala u geeyey oo iyaga iyo kuwo kaloo aan ahay soo gal abti ahlan wasahlan soo dhowow wax dee lasoo qaban karo maanta adigaa jire ayaan uga digayay khiyaanooyinkan lagu hayo iyo dhibkan lagu hayo waan ogahay ninka ku jira tukaraq inuu mar walba doonayo in dabar asalaamu calaykum abti waayo haddaanay daacaadka ahayn aanu ahayn naftiisa hore markii horeba muu tageen qaar badan oo aan tegin baynu leenoo iska jooga kuwaasu lamid ahaan lahaa laakiin ninkaasi dee xaq maaha xeerna maaha islaamnimona maaha in uu halka uu ka sugayey amarka ee garowey amarkii isaga ah saxa uu ka waayo oo rag kuwa shaafalatay inay yidhahdeen ciidanku halka ah inoo jooga ilaa inta doorashadu ina dhaafayso oo aynu eegno dee inaynu soo baxaniyeen kale haddii aynu soo bixi weynana meel kale oo aynu u degel bedelanno iyadana waa inaynu diyaar garaysanaa arrimo caynkaasa ka socda meesha laga garowo aad iyo aad baad xaq u leedihin inaad arrinkaa baadhaan daba gashaan nimanka madaxda ee talada ka goodo ee lagu tuhmayay qof walba aad far meel walba ka gelisaan oo aad tidhahdaan waryaa xaggeed u socotaa maxaad u haysataa dagaalkan lix bilood ka hor baa taa dagaal baanu qaadayna muxuu u dhici waayey maxaa hortaagan maxaa idinka maqan maxaa idin soo socdaad sugaysaan xaq baad u leedihin su-aalaha inaad wada weydiisaan xaq baad u leedihin qofka ma jeerteen baa xaq uleh qofka warsangeli baa xaq uleh gadashiisha xaq uleh carab saalax baa uleh kaskiin qabe liibangeshe haddii qoliyi harti oo dhan oo waxaa xaq uleh qofka ninka ii sheeg ninka leelkasa xaq uleh oo ninka awrtabla xaq uleh oo ninka marxaan baa xaq uleh oo absama xaq uleh oo wax allaaliya wixii arrinkana khusayo dhan baa xaq uleh marka xaq baad ugu leedihin nimankan labaatanka sannadood baarlamaanka iska fadhiyey iyo dowladdana aan dhaceen ee dhowrka madaxweyne lasoo wada shaqeeyey adeeroo la xisaabtama waayo iyagiibaa hadda ciirciiraya sistemkii puntland ku shaqeyn jirtay oo dhan xaaraan buu ahaa waa in la bedelaa waa inuu xilku meerto noqdaa baa la yidhi taasaa lagu wada khasbay rag badan baa markaa waxay ogyihiin inay bannaanka u dhacayaan markaa dee maaha inay aniga gobonnimadayda iyo dadnimadayda iyo sharaftayda iyo karaamadayda inay iyaga u dabranaato adeeroo yeeli mayno marka intaasabti qabso adiga adaa ku jira may maqlaysaa waan ku maqlayaa anigu si fiican aad u may maqlaysaa gobaad
ماي مغلي سادي وابتي مغلي سالو أنا وسوا عم بنكون مغلي أنا وسوا عم بنكون مغلي ورحقي قاعد متشرد هلاو هلاو أنا وسوا عم بنكون مغلي أنا وسوا عن أنا حتى نكون مغلي ود يقولوا رجع بار أبتي وحنو قصار نقضي وحنو قصار نقضي فيصل علي ورابي فيصل علي ورابي وكير النيروبي بنتجي مركا وحير وحنو صار شيء قرمذا مدوبي قرمذا مدوبي وحنو صار شيء إنن صار يسرق dul baan talaay baan soo sheegay iyo wasan gali ma garatay si wacan buu qirtay markii ugu horeysayna ma meel kasteena uu ka yiraahdata ila caawa nin hargeysa joogo dul baanto arinka ninka ka hortago iyo wadaalin oo daalan ku dhalay isku siyaasad badan Soomaaliland oo ku jira laakiin dulkayga ha ka dhigin dul shirka lagu yahay nin ku dhaca la waa horgalada qashinka ee dhufanada ee jooga hargeysa laga waa kuwan halkan joogana ee bulna joogana yara ka jawaab waa arinka isaga wadaada wate abti dadkani waa wada dhufanayeen nimanka hargeysa jooga ha ka sugin nimanka hargeysa jooga inay jawaab bixiyaan een waxaad ba moodaa dalkani inuu gablan yahay waxaad moodaa dadkani dadkani inuu dad baxaya dhulkana dhul tagaya buu u eeg yahay een ilaa iyo hadda macnaagii dhul baanta kamay jawaabin naagii dhul baanta xitaa hadalka kamaysan jawaabin ma garatay naagiyadu ma hantay la saaro joogay odaygii karton karton Cali Waraabe ilaa iyo hadda qof u jawaabay lama hayo ma garad awl bad dumar ka u jawaabi jiray dumarkiina Faisal mar karton Cali Waraabe ilaa iyo hadda cid u jawaabta lama hayo ma garad way dumarkii Faisal way iska daayeen dumarkii waa abti waxa weeye dumarkii waa niyad jabeen dumarkii waa niyad jabeen rag baa ku ciyaaraya dumarkii waxa weeye xaq iyo xaqba lixbad baa laga dhigtay iyagoo gabdhii dhulbaanta dulman iyagoo xaalada ay ku jiraan aynu ognahay ayaa waagi baryo dhagooda waxa ku soo dhacaya waran war aan wanaagsanayn marka Faisal Cali Waraabe waxaan u sheegaynaa aniga u jawaabaya Faisalow adigaa salaxlay isaga wadanka salaxlay buu ku leeyahay dalka la yiraahdo Soomaaliland marka keenna lagu daro salaxlay magaalada la yiraahdo buu ku leeyahay ma garatay naam oo habeenkii habeenkii bay magaalada tahay salaxlay maalintii magaalada ma aha ma garatay may maqlaysa mahabe salaxlay mahabe kibay soo jeeda faysalow sooliya sanaag dul bahantaale warsangeli baale harti baale daarood baale soomaali baale en isaaq hadii uu doorayo inta isaaq ka dego inta isaaq ka dega hadii uu doorayo dhawrka garweynayo salaxlay habeenkii bay magaalada tahay maalintii magaalada ma aha dhulka anaga u warhayna maalintii magaalada ma aha habeenkii bay leedhataa habeenkii bay faynuus iyo shidataa ma garatay iyo tirigiyo ma garatay waaye gartay ma maqlaysaa wahada lweyn wey hada lweyn wey magaalada habeen soo jeeda soo marka aa waa ku maqlayaa marka sool iyo sanaag iyo cayn dhul bahantaa leh daarood baa leh harti baa leh Soomaali Soomaa habeenkii bay soo jeeday magaalada halkii soo habeenkii magaalada maalintiina ramaadka ka talay Faisal waxaan u sheegayaa salaxlay ka talay salaxlay ida habeenkiina la yiraahdo maalintiina maalintiina aadigu daaqay baaxadsooraha ka talay dhe ka talay baan leeyahay Faisal sax saal iyo sanaag iyo cayna dhul bahantaale harti baale warsangeli baale Soomaali weyn baale waxaan halkan ka salaamayaa wiil yiraahdo Jamaal wiil ayra Jamaal wiilka ayra ku jira federaalka wiilka federaalka ayra ku jira wasiirka qaranka iyo qorsheynta iyo injineer Haaji Cumar Abay Cabdi Wali Gaas ragasan salaamaya ma garatay gobolnimo oo istaahilan naam ragasan salaamaya marka waxaan halkan doonayaa inaan ka xuso laba nin oo aan iyo aan laba nin aan aad iyo aad uga dambeeyo wa Faisal Falaalug iyo inaan cagalule Faisal Falaalug iyo ina cagalule waxaan leeyahay maqalada loo yeeray baa tihiin maqalada loo yeeray baa tihiin baan leenahay abaadi doona liiskiini liisa bay idinka eegnaa ma idinka eegnaa liiska liiska waa helaynaa aroorti baa hargeysa la iga soo diraya ma idinka eegaa dhe liiska cagalule iyo Faisal Falaalug cidna cafiyi mayno nin walba magaciisa inuu liiska ka eegayna in hargeysa looga gacan haadiyey marka arinta
فيصل علي ورابي هنقول كفالكي ولا وريجا يو نيروبي لا تجي كسو تابتي البرنامج هي كسو تابتي يا ولدي ما غبتي فيصل علي ورابي وحالينا هي سحر كنا ما غبتو ياهو سحر كنا ما غبتو صلي يا سناقي يا عين بانتا على سومالي وين بالي دارود بالي هرك مالي إساق مالي إساق مالي النفط هذا وش كوكوستا اللي يرد البهانتا كوكوستين هكا ديدين هكا كأن كوكوسا قرانشو انت اون با اساق كوارتر ايضا لغا سوغي انت اون با لسوغي واح كرا لسوغي مجرين انت انا وطا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ماك بحيات ماكو سلامة يا عدنا عمنا يا غالي هالاتشي جزاك الله خير اتبع علي درول فيصل موسى بيحو يري musabbihi wuxuu yiri darxaaminta dawladda ay shaqeynayaan isagu ma aadi ba markuu yiri oromo hargeysa lagu soo dhaweeyo Soomaalida Itoobiyaana laga xidho xuduudaha isagu aadi ma yahay talow aadi ma yahay muusa xishidu abba aadi ma noqon karo wana xishidu ku nool abtiyad badu ma tsantay jazakallahu khair marka arinka loo fiirsado qolada qolada hargeysa uu fanishaya qolada okay thank you very much abti thank you very much hello abti hello jazakallahu khair ma sha Allah way way ya xiga ya laba iyo liban yaan ku soo qabtay halkan way right baagay wal ninkaas soo qabanaya maxamed maxamud هذا تشوفته طاووك ديدي انصر متشر حقاقة محمد الحمودو وهي هي يا كلا يا كلا يا كلا يا كلا مين تاني وهي فرحان حسين هذا تشوفته وخير وهي مستر فرحان حسين هاي ورده ما سو قبان كره وحنا ديكو سميه دي اركان سلا قف سو قبا وا وا ما سو جوابيسان تليفون قبلارك وقبصدان ديكو لي مره هره لكن دي لما وا ما ود صون حسب هيا انا هاو ان شاء الله خير وي waxaa laga yaabaa inaan dib barnaamij soo gabagabeeyo in fact inta aan doonayo inaan idinka digo ama idin sheego ama in hordhac idin ka sii dhigo waan idin sheegay ku talagala isbeddel inay dhici doonaan ay soo socdaan waxyaabo fara badan oo idinna doorashadan buudlaan ka dhacaysa ka bacdi rag badan baa laga yaabaa inay naga guuraan oo halka ay Soomaaliland u guuraan waynu haysanay inay niman daacad yihiin niman xalaal yihiin waa dhici kartaa ma garato xukunkana ilaahay baa iska leh bani aadamku waa daciif weeye maskaxdiisa iyo garashadiisa iyo caqligiisu aad bay u yar yihiin iyo aragtidiisuba bani aadamka adduunyadu way bedeshaa haddii adduun la tuso iyo dollarka iyo lacag de waxa weeye waxaa la yidhi dadkii waa iska tabaalaysan yihiin baashi laga dhargay waa lacagtii qofka soomaaligana maslaxadda guud wuxuu ka hormariyaa maslaxaddiisa isaga u gaarkaa waayo dadka hadday diintu ku yar tahay waa calaamado badan oo noocaasa waa lagu arkaa ay leeyihiin okay ninkale maxamed kale okay bal hadda ninkaasa boqol goor iisoo qoraya isoo qabo wala hadda magacaaga daadan halkan ku arko ku soo qaban hadan ka waayo kuma soo qaban karo nin halkan oo magaalada ida joogo mar walba halkan iga soo wacaa boqol goor baan oo telefoonka iga soo wacaysa waa kan live kugu jiro waa laga yaabaa inuu ina daawanayo hadda timirkaasu ila garan waay inaad ma soconayso igama soo wici kartid kan igama soo wici kartid hadda joogto live u soo gal fadlan please
way de telefoon kaga hadaan galo waxa way life kaga go'ay marka ma soconayso. It's not going to work for you, my friend. Anno waxa way marka socodo de waxa off ku ma taabanaya off ka wad ku deelaysa sida magti anna dib badi go haysa. Ya okay war waa idin laahay dem xan sameeyaa saaxiib yaa Sahra Hussein R day chuqta gabadhaas soo qabsato. Muhammad kala gooyo inaad halkan soo gacanta soo dhiibo sida kuma soo qaban karo waan jeclaa inaad meesha ka hadasho. Muhammad kala gooy halkan iga soo dalbo telefoonkaagu waa inuu sida ballaadhka u yaalaa. WhatsApp kii maanta way iga kharibay next time ka war hagaajinaya hadii la ila waayo wuxuu doonayaa final badan grading aan ugu sameeyo WhatsApp ka waad fahmi kartaa waxa telefoonka taagan isaa u taagan ma soo qaban karo dusha ku yahay ma soo qaban karo laakiin hadda saw chiefiso soo dalbato waan ku heli karaa ku soo qaban karaa aad baad u mahadsantihiin hadda haddaad maxamed ku jirtid final ku soo qabanaya adigaan cid walba ka hormarinaya hadii magacaaga aan helo tii kalaan doon nasiibka. Waayo ugaasayna darwish soobadina dar soobad darwish dii waatane soobad barawa kana soobad ya ilaahay naxariistaad noqdo ilaahay naxariistaad noqdo. أحمد حسين أحمد رقوفك سواعي ما ديقه علي بره إن هذا القعنت هذا ذلك سوتك تونك سوقة بنكرة ديك هلك ما سوقة بنكرة إلا هي رد تشعلي هاي أحمد كالقوي هاي وانا قاكوكا وانا قاكو صدري كسو تشوي وانا قاكو kuso dr invitation key kaso jawaab halkaas aad kusoo baxaysa. Ya hello assalamu alaykum. Wa sha Allah ilaa ku nabad keen. Alaykum assalam wa rahmatullah. Soo dhow xaqiiqad kusoo hadlaysa ilmina leeyo khadkaaga culus waa wicitaanka lagu soo wacay dhibaatadu waa dhici karta waa dhankaaga shacabka xaqooda ma aha shacabka qadkoodu waa okay waa qaadanaya taas oo dushaanu rooga oo ridanaya waa ogolahay marka ka dhalay hada waxaad samaysaa marka live ka soo galaysid waxaad iska xirtaa messenger ka iska tuur hadhow dib aad soo celinaysaa mar walba messenger kabigiisi waa inaad ruwaad ku messenger ku waan masaxay oo waan bartay cilmigaas isaga ah way waxaan hadda ninkan isoo wacay wuxuu iga soo wacay telefoonkayga lambarkiisa caadiga ee halkan isku magaalana waan lahayn marka dawaynaan ku damiyaa kama qaban karo. Haa, ma iyo waan daa xaqiiqad soo hadlaysa anigu reer Sweden baan ahay cilmi la leeyo marar badan baan kula soo hadlay soo damcad ku darsanaysa waxaan ma toodan ka hadlayn wax yar baan horta ku soo gaaray adigoo ka hadlaya arrinta laga seexday iyo mataqaana dadaaladii la sameeyay iyo sidii wax loo rabay wax u dhici waayeen dhibaatadaas baan doonayaa inaan wax ka hadlo. Way horta cilmiyo awooduhu way iska badan yihiin dhibaatada afrika haysatana geeska afrika dee qof walba uu ogyahay sax dadkeennu gumaysi ma ogola dhulkooda inay xoreystaan oo ay dagaalamaan diyaar ba u yihiin taasa xaqiiqa horta shacabka hartiyeed diyaar ba u yihiin dhulkooda inay xoreystaan balse dhibka taagana wuxuu yahay siyaasi caadaqaata ah oo dhuuntaa ka socda oo marna reerka kiciya marna dantiisa eeganaya ina maamula aad iyo aad anuu nin majarteen aan ahay oo weliba maxamuud saleebaana oo cumar maxamuud mudug ah ma garatay balse waxaan ku ogahay oo xaqiiqa ah maanta harti inuu is-xoreyn lahaa oo dhulkiisana uu soo ceshan lahaa waxaa ka hortaagan waa maamulka Puntland ragga ka talinaya iyo ragga madaxda ah ee dhul bahante dhinacay doonaan baha kasoo jeedaane dhibaatadu halkaas inaga haysataa gaaladu waxay tiraa you hit the nail on the head musbaarkii waad madaxay dhankigasis waa taabatay bartay ka xanuusanaysaa taabatay wad halkaasi ka xanuusan
اوكي ايضا انت هلك اي كحن وصرت سو هدنا وحا جرت اوود سرا جرت او كا هيست دينا عالم كا اما يونايتد نيشن كان بقشن كاي الى هين دبا دغي اما دينا عن ودمدان درسك ان لا سيده ايتوبيا او كلا او سياسادا لوقت كله جرت دلكاغنا كله جوقتا ده وحا ايضا اي ترانسمي اد سمينيس اد وددك اللي حنكر صح وي اوكي محا ترى اني وحان ترى هيا ان انا إنا كما فوقي سيود والله بقول لك أفهمي أنا كده كيسنا سيود أنا هذا ما يدم لهن أنا جو إن دليل هذا أيام دوني إن الله الله دليل روي رج يدمر بوحى إن ربنا إن إنه مدونه أو إن جو أين إسرعنا أو دول كين أين حريصنا أو شعبك قف كستب وحى أو هذا وسمعه ورلاس عانه قريها داقدها هبوب حياة داقدها كتوكت إنما كرهن حل كلام لهن ميغا ودوينكا هالوغرو وحبيا لوغوتا شنن بدلان وحبيا لوغوتا شنن سياسي وحبيا لوغوتا شنن هبل حقيقة وحيتا هاي انا نسكتا شنو او انغو اين اسدفعنا ودكا لمالها والله لوكينا وحنو كوحرة سكرنا شعب كو او مدوبة او مدهارادة او كا او ادل غادن من يرهادا ميغي سيمرسا رمضان ميغا كسوريكتي ما قاي سيمر سامانتي هل كهوب كله أروني أودت كورن دي جوا ذا كحسنا أودت كورن أي ديارو هايين جميسين حن فاش حن قابون واي أدون كوحة وحن أفريكان كولومبيا أمر كفرصت كوجو هلا مدح وكاج استعجية شخص أفريكان كولومبيا أمانته كوجو هلا مدح عكاس عليا وحقيقة تاس وروح له شيء ملهن سوتي له شيء محل هذا النجا ciigan heshiis naga ma dhaxeeyo xaq darreen ugu soo duushay dhulka yagaba ku qabsatay dadka yagaba ku baabiisay maali walba awyaashi be ku ceyday maxay tahay marka war naga ma awood badna oo naga ma badna balse waa dad isku duuban inaga dadkeenu isku ma duubna uqdad baynu qabnaa inaga isku maqan inaga is eedeynna waxba yeyna is eedeynin ee dagaalka shacab oo mudaharaada oo magaalooyinka iyo dhulka harti uu degan yahay oo dhanka kaca oo mudaharaada oo isku daya in aad dagaalantaan wallahi oo billahi oo tullahi waxa dhaara siyaasi dantiisu eegta anigu soo budlaan kama soo jeedo waxaan ku huba oo xaqiiqo ah ragga budlaan ka talinaya shacabka waxay ugu sheekeyaan iyo sida qalbigood wax ku jiraa isoo islaheen shacabka waxay ugu sheekeyaan inay dad wanaagsan yihiin wax qabanayaan hormar iyo aayo war qofka bilaadanka hormar iyo ganacsi wuxuu hoggaaraa marka uu nabad haysto marka aad nabad haysatid oo aad nabad ku soo xaxatid nabadna ku soo kacdid baad horumar gaari kartaa dhulkaagana dhisan kartaa dhulkaagii oo dhinac la haysto shacabkaagii oo la gumaadayo shacabkaagii oo horda fiican siixan kan maanta garowga jooga horda fiican aduu siixanayo kalaas aan horda fiican ma siixdo maxay ku taraysaa marka maxay ku taraysaa wax ay ku tarisa malahan war dadkeenu waa inay midoobaan war waa inaynu fadhi kacnaa war waa inaynu dhiig iyo damiir isku yeelnaa war dunteennu ma xuma war daarood baynu nahay war cid inagama sarreyso war cid inagama caqli badna cid inagama aqoon badna cidna inagama badna ee dhibka ina haysta waxa weeyaan inagaan israacsanayn haddaynu daaroodna cid inaga caqli badan inaga awood badan inaga sarreysa inaga bil aadantinima fiican xataa ma jirto oo inagu waxa martida inoo ah xataa waynu naxnaa khalad kuma samayno laakiin inaga meel walba waa laynaga xasuuqayaa adduunka meel walba dal iyo dibad baa laynaga xasuuqayaa dal iyo dibad marka shacab oo mudaharaada oo kaca oo yaan lagu tashanay siyaasi laas caana daaqadaha ka toogtan afartan xabeed jeegaanta is arursatay ee yuhuudda adduunka waxa ugu hun afrikaan fursad kugu hela madaxu kaaga istaagayaa bil aadanimana ma yaqaano sax nin madow bil aadanimo adduunka ma yaqaana bil aadanimada dadka cadan baa yaqaana cadaanka uma bil aadanimada sameeya oo xasuuq iyo dagaal soo arkay nacam marka anigu waxaan kula talinayaa rag iyo dumar dhalinyaradu inay kacaan oo la isguubaabiyo oo aynu iska dayna eedda oo aynaan ku tashanin siyaasi ama mid budlaan haya ha ahaado ama mid qabiil ha ahaado yaynaan ku tashani inagu aynu kacno inagu aynu midowno war dhalooyinba waxaa laga buuxiyaa shidaal markaasaa baabuurtooda daaqadaha looga tuura gaarigu isagaa gubanaya gaarigu isagaa gubanaya dhalada shidaal lagu shubaa markaasaa maryar afka laga geliyaa later baasaa loogu shidaa gaariga aad ku dhufatid sikinbu ku ololayaa been ma jeegid shacabka waayo ilaa shacabku ma taqaanaa awooddiisu ma aha ilaa shacabku qori ma yaqaano iyo dagaal sida loo dagaalmo laakiin shacabku hadduu israaco farahaaga badan iyo tirabadnidaada
أسكري والبو كهر اللي حنايا وفلسطين بقول سنة بقول سنة ده حكود ده قال لهم يسا يهود وحكا قاد لا ده بقول سنة أي ده حكود ده قال لهم يسا وحلق قاد لا ايه صح وي إن هذا رو إن يربا هذا أقوى هستة هذا أقوى هستة إن يربا رو أنا عندك هذا أنا وقيشيو ساك هو ضركتين وحد لي وسير كمالية الشمال اللان ونكي إذا قال لسعانود عاي برقي لها مخدرات كي خمرقي وفسق يبلاي ولما لسعانود كسوق له هذا هو مركي لغو قبصدين أي شيء كذي بدلي وما أنت أبر يونست أيو سيديو كلاو عاي نكي سوء حكوها انت بيو عيلي قريان سوشيال ميديا استعمالات دي بدت شوغا وانو نغانا عايدا قاتا ودامادا اي شوغانا واكوة ديغضا نصية نكن هو جاهل وابدو ميانو اوغين ان فريدم اوف سبيتش اي اوغليين ودامادا دونك حرية القول لقاعد لكرا مو عمود يدوكونا مصبحة او دوس شوغانو قفكي شوغي هذا بالله حدا يامل لدي ليو مركا وحيابا بضمبا ماشاك السعودة سفي عن هذا الكودوحا عجلت اني قاسي وكاد لي دغيسه فيديو كو كاد لي دغيسه هاولا صور ما ترى والله وجاهل علم الله يو وجاهل كان سكر صح وجاهل كاسو كلا وحا كو غميسنيا سوشيال ميديا نكي سمي وحو اوغو تلغلا فري سبيتش ان عالم كسكن كسته وحي كدعي ددكو بلشدو اي سو غدبسو شعبكو اي استعمالان نيمبا اوغو تلغلا او هرمركيسا اي اقونتيسا كو سمي نعم لكن جاهل كاوي aan social media aqoonin ayaa doonaya adiga inuu dhulkaagi maanta kugu gumeysto oo adiguna cabsii ay kugu jirtaa war naftani marbay baxaa dhalinyarada fadhiga ka kacdo war boqol wiil oo maanta is arursatay baa laas aan xoreyn karta oo aan qori aqoonin sida loo rido xataa qoriga sida loo rido aan aqoonin baa laas aan maanta xoreyn karta that's true laakiin maye dadkaasi maye war horta qofka bila aadanka hadalka lagu sheegay adoo dareensan waa inuu qalbigaaga galaa dibka in haysa wuxuu yahay wax walba weynu ognahay wax walba weynu dareemayna laakiin ficil ma lihin ficilkiiba inaga maqan dhaqdhaqaaqiiba inaga maqan kalsoonidiba inaga maqan inaynu isku tashaan inaga maqan nin halkaa ka qeyl galiyay iyo nin qori wata kacabsishiisa beerkii caloosha inaga buuxda gelinnaba waxaynu u baahannahay quraansaar sax maanta cidda calaacalaysa oo geyiga afrika dhinac walba calaacalaysa ee dhiban waa reer kaliya hadaarood cid kama fara badna kama aqoon badna laakiin wax heerkaa gaarsiiyey waa caqli xumadooda waa isku dubni la'aantooda waa isku tasha la'aantooda faam baynu la soo fadhinaa majaarteen muxuu la soo fadhiyaa faam buu la soo fadhiyaa anaa ka dhashay bullan faam bay la fadhidaa wax ma qabato waa xaqiiqo wax ma qabato faam bay la soo fadhidaa oroma maanta boosaasa buuxda garoowa maanta waxaa buuxa eelay iyo raxaweyn baa buuxa qashin baa buuxa shacabka u dhashayna tahriib bay ku dhintaan tahriib shacabkooduna caqli ma lahan siyaasigooduna caqli ma lahan waxa noogu wacan taasna waa faanka aan la cidlo la fadhino walaalayaal fadhiga aynu ka kacno xaqiiqada aynu ka fognahay reality aynu ka fognahay ayay reality-ga weynu ka fognahay war aynu midowna war aynu midowna war fadhiga aynu ka kacno war aynu isku tashano wallahi billahi inaysan calaacal maalo walba aynu calaacalna waxba inoo tareen ficil baa laynooga baahan yahay ficil iyo dhaqdhaqaaq war naftani marbay baxaysaa dunidan maalinta ka tegaysid iyo maalinta aad imanaysid ilaahay baa qoray laakiin raganimo ku dhima raganimo waxaa war gabadh inaad artahay kuusa joogta waxay ku leedahay waxay tidhi faanka la isku dhaafay bowe raaxo gabadh la yidhaha wanagnow hayewaayhaye dee faan meelha ina geeyo intaasasoo faanine faan meelha faanku maanta dhulkeenna baa lagu haystaa faane wayna faanina nin dhulkiisa la haysta ma faan baa u yaala war nin gurigiisa la haysto ma faan baa u yaala bal ii sheega may may wallahi dulbahante dulbahante soo raggii daraaweysh baa nahay har iyo habeen dulbahante muxuu ku faanaa annagu daraaweysh baa nahay nimankii soomaaliya xoreeyey baa nahay nimankii ingiriis xoreeyey baa nahay ninka keliya ee geeska africa eerkoob diyaarad lagula dagaalamay baa nahay soomaaliya kuma faana daraaweysh taariikhda kuma faana maxaa ka dambeeyey maxaa ka dambeeyey taariikhda in la gumaysto soo kama dambeynin in uu kala googo'a soo kama dambeynin inuu caadqaato noqdo soo kama dambeynin
walaaga sheekeyn kara kama dambayn. La ilaaha illa Allah. In wiil yar oo weligii aan cid gumaysan noloshiisa uu maanta ku gumaysto uu kuku faano uu hurdo fiican seexdo hurdo fiicanna ku soo kaco soo kama dambaynin. Aadiya runta aan isku sheegno waxba idoor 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 har iyo habeen baynu ku jirnaa. Idoor waa dad isku duuban, waa dad midoobay, waa dad israacay, waa dadka maanta adig ku gumaysanaya isagoon awood lahayn ayuu adig ku gumaysanaya ka warran. Wuxuu kuu gumaystay hadal, wuxuu kuu gumaystay lacag uu adig ku siiyo, wuxuu kuu gumaystay inuu adig faraara ku geliyo, inuu adig kula iibsado, inuu mataqaanaa kaa danaysto, inuu adig hubka isugu kaa dhiibo. Heerkaasu kuu gumaystay. Aad iyo aad. Aad bay ugu guulaysteen arrimahaas oo dhan. Haye. In maalinta ay sheekada ku xun tahayna abti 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 uu ku yidhaahdo uu ku sasabto uu kugu soo galo abtinimo. Bal fiiri markay xaaladu yaro xumaatana abtinimo uu kugu sasabto marka kalena madaxa uu kaaga istaago sida mas madaxa looga istaagayo caqligaasu kugu gulaystay. Haddaba waxaa tahay nin caqligaa dareensan kamana kacaysid. Adduunka waxaa ugu xun shaqsiga wax walba og ficilkana aan samaynayn kaasaa dunida ugu xun. Haddaad tahay doqon aan waxba ogeyn dee ha lagu gumaysta dhib ma lahan. waxaa tahay nin aliis alla yahay balse ninka wax walba asagoo og la gumaysanayo kaas ka warra waa min subxaana allah min subxaana allah wey. marka walaalayaalow ilaahay aynu ka cabsanno ilaahay aynu ka cabsanno aynu midowno wallaahi baynaa faan qabri la gelayn wallaahi baynaa annaga khatara aynan qabri la gelayn. muhiimaddu waxay tahay inaynu isxorayno innagu wayn dhimanayna laakiin kuwa inaga dambeeya magac iyo nolosha ku noolaadaan. المقع يسعيز يشرف وقتك نواش صحوي نعم بالله مدنا وحن أبو باقي يا سياسيين تبدلان ور إلهي كعب صدا ور أضيال عرس تباتهين ور ما تدي نبال قماضيا ور إذنك راحة كسي حتان ور إذنك نرقبات كسي حتان ور ضدنا نرق كسي حان ور راحة كسي حان ور وردفي عن أركين ور مي قاد دقن ور حنو أتشاقان وكي وقوي سلكي وقمي سنيا ور فضيك ككعب war dadka haday ila wax tareen xataa dadka kiciya oo idinku wax iska celiya dhe sax waxa lugooyada haday ka daayeen baa wax dhan hanlay lugooyada bal hadda meeshaas wixii xoolo la soo aruuriyey iyo geel iyo ari la soo aruuriyey oo dad aan waxba haysan intuu dhiiggu dhaqaaqay inay gumaysiga ka kacaan dartood hanti u soo aruuriyey hantidaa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 
نين علول يشي أو متقانا برور كدرجي يكوس أرض ما دجال مكرا ما أرض كرا سدود دجال وقال يا أرض هاي بس أنا عرر كرا أنا من ذي مذ جانا رنت كمل لحنا والله بان رنت كل لحنا دمشق كحي قارننا كل لحظة نين ما أنت لقيت درجي هلي والله سند دجال مين وحقيقة ويلش واحد دجال مين أنتوا بقي بيركوس كل جنا أو أي سيدة فردها أورديين مركزي ويلش بتقانا غير غير لا يقولك حرين لهاين إن هذا هو كاير ده قاله برد ويتقول هذا نساق واحد صدر إنه ضيال بساسينا ويكون مجابين يهين أرجعنا بدون نساء أو شيوخي أو حبيس صدر إنه صلاة دينه مركز واحد يمدين الله تكرق يا مالها بساسينا واحد تكجره وانا وتجنا وكل صار نقطة مركز جد كي صار مره مركز نقطة فرين تيجين متقانا واحد تاي وحيدا ورني يوم مركب نمك عند حمريني رجوا وين وما شاء الله وضع عثمان قبل قروح ذا أديا بس هو كالر كوين نينا قاتش الله يسوي بركي يدنا بركي يسكون كبير هذا رصاص يسوي ده قد نهي ما فاهم إيسا مركب هو سر من اللي تريه هاي بحين أيام حقيقنا هو يكور رميا سمعت كلام هو استعد هاي وأنا كان ما أردك راح ما تبي بالله وطن قفكم ميقا كيلومتر بوردك راني كبورن بلادوك قيمة نبورن أو بروية أنا أقول شيء يا لبويك ما كان كبر عيار ويك صد حد مؤرد كرت ثمان دقيقة كدالة أنا أقول شيء إن اللي يرى بنا ما قرته أنا إن اللي يرى أولي قرصن بنا هاي واحد كوه جه هاي مر كان بالفرد يو بيشد من كبر عيار كرا من أورد كرت ثمان كيلومتر هل كيلومتر حتى ما أورد كرا مر كان نكبر إلا قرم أورد كرا ورنك وحو حقبته أنت ودني هاي وبقي بيرك ويسكون جي هاي بونك أورد كرا تمام dad kan weyn naxeen way ciilay sababtoo af Soomaali bay la safadhiyaan waliba isagmaanta mid kali oo kaaga cabsanaaya waxay tahay macal garow iyo gaalkacay boosaaso uu qabsan lahayd waa inta yar ee bootada aad la safadhiin har iyo habeen aad bootaysiin dad baa la idin malaynaya ha bootada yar baa waxa la kugu malaya inaad dad tihiin ee waxan ku hubo xaqiiqo ah jabaada yar baa ku fadhiyaan inuu sanad dad ahayn runta isku ma sheegno wallahi oo billahi oo tallaahay bayna runta isku sheegin
waxaanu isku malaynaa inaynu caqli badannahay, laakiin ma caqli badnin. Dad baynu ugu xunnahay, dad baynu ugu xunnahay. Innagaa lugaha isjarayna, innagaa isku maqan, innagaa ma taqaanaa nin walba ninka kale u faanaya oo xoog weynyahay shafka u taaga. Waa nin baru ka dhergay, kan caatada unbuu xabadka u taagaa, kan caatadana wuxuu ka cabsadaa nin kaa weyne buuran ee labada mitir amuu ku dilaa. Hadda waa nina tobanka daqa ugu horreeya feerka ku daalaya, gigigta hore ku daalaya gabigiisuba. Waa kala maalla waye, nimba siisaaano. War fadhiga aynu ka kacno walaalayaalow, aynu midowno wallaahi oo billaahi oo tallaahi, dunidan iyadaa gabagaba ah waa lagu kala tegayaa. Sidana xaq maahan dadkaa la gumaaday ee la baabiinaya ee dusha laga haysta ee ciilka iyo carada habeen kasta ku seexda ee niyaddii ka jabta ee moraal ka jab ee xataa xaaladooda ay ku sugan tahay inay ka baxaan dhulbahantinimada iyo hartinimada oo ay gebigooduba isaaq sheegtaan idinkaa gaarsiinaya dadka silax ka daaya oo dagaalama oo annaga hadalka iyagu ha idin gala ha kasoo qaadanina dad ceyr iska qaato oo caloosha weynaatay oo iska daldalmaya ha kasoo qaadanina dhiig baana gubiya dhiig karti baana gubayse fadhiga ka kaca war dadkan hala qur-aan saara oo walaalayaalow reer walba hala duceeyo wallahi dadka in la duceeyo maana xal kale ma laha gebigiina waynu sixrannahay markii dhabta laga hadlo waynu sixrannahay inaad hadal qiimo leh oo wax ku oola oo talo iyo gubaabo iyo waano intaba ood sugu dartay jasaakalla khayr iyagana ilaahay dhagooda ka dhagoo dhagihii waaciga ahaa ee maqli lahaa wixii aydani ugu jirtay ee loo tilmaamo aad baan kugu mahadnaqayaa cilmina leeyo dhul aan daarood ahayn oo maanta la haysto oo maanta reer aan daarood ahayn oo la gumaaday miyaad aragtay soomaali maba jirabde reerka keliya maanta dhiban siyaasadda soomaalida ku dhiban meel kastaba waa reerka daarood la yidhahdo iyagana waxa u keenay waa tala xumo waxay ka xishoodeen inayaan war aynu sida reeraha kale u midoobeen inaguba u midowno waayo waa laga dhaadhiciyey waxa la yidhi haddii aad daarood oo tilaa aan midowno qabyaalad baad u jeeddaa laakiin annagu waanu odhan karnaa aanu isu tagno halaad u fiirso marka cudurkaasaa dadkan la geliyey phobia ka qabaan nin hadda odhan karaa shirweyne daarood aynu samaysanaynaa ma jiro nin odhan karaa beelhebel oo daarooda iyo beelhebel oo daarooda ayaa wada xaajoonaya ma dhacayso waa laga wada baqayaa tolo maxaa la odhan doonaa baa qof waliba meel isla soo taagaya waana khaladada ma garanaysaa laynaga dhaadhiciyey ee laynagu marin habaabiyey waa kula qabataa lugaha innagaa ishayna fiiri tusaale yar baan ku siinayaa maanta soomaaliya waxaa ka talinaya nin mareexaana waxaa lugaha ku dhegan waa nin majeerteen ah majeerteen oo maamulka ragga majeerteen maamulaya dowladda lugaha iyaga ahaya dowladda puntland waa dowlad 20 sano jirtaa waa maamul awood leh waa maamul dhul fiican ku fadhiya ma garab istaagin ninka jubbaland waa sidoo kale ma garab istaagin kulligood dantooda eeganayaan maamulada yarare hadda la sameeyey ee shalay hawiya samaystaha eegin okay wax kale iska daaya gobolka mudug oo anigu aan ka soo jeedo ya dadka jooga habeen ilaahay keena afkaa loo duubtaa waa la dilaa raaxa iyo farxad kuma seexdaan maxaa sababay waxaa sababay cagahan isku dheganaa cagaha xaggana kuu saartay kilikii shanaad wuu burburay ogaadeen wuu baaba'ay yaa baabi'iyey jidwaaq iyo qolo xun oo jaarsa la dhahayo oromay usoo hogaamiyeen gam lugaha la isqabtay maamulkii waa la afgambiyey way ku daayeen dadkiilena soomaali haddaanu nahay soomaali orom maan layna hadda qofka meydkaay waa soomaali kii oromada af soomaali ku hadlay way buuxaan gobollada puntland oo dhan isuma helinayno isma caawinayno bili aadannimo xataa iskuma caawinayno daaroodnimo iskuma caawinayno isma garab taagnin warde anagu dad sixran baynu nahaye waayahm waxaynu sugaynaa inta badda laynagu darayo warsangeli iyo dhulbahanta eergo-an bay ku jiraan bal fiirso warsangeli iyo dhulbahanta waxay degiyen dhul eergo-an ah oo hawd ah oo webi aan lahayn oo bad aan lahayn afar xabo jeegaana intay qabsatay weliba iyagoo rafaad kusii jiray qoraxda gubaysay madaxa uga sii istaago laaya waa lagu fiirsanaya waa lagu sii fiirsanaya daarood oo dhan baa ku fiirsanaya majeerteenoo dad ugu dhow halkaas sufaan lasoo fadhiya oo liyo bille waxaa la isku celinayaa meel cabdiweynesoo kii shalay dhaaranaya maaha meeda dhaartiisii war ninka raggaay miyuusan qowl lahayn war ninku muxuu yahay kii dhaaranaya wallaahi billaahi tullaahi inaanaan dagaalkaa daynayn ee waxaa laisla tegayaa adduun dabadii badda la isku darayaa kii dhahaya isaga maahan miya naam afkiisa waa laga hayaa may ina camay kii baxay ee dhulbahanto oo dhan intuu u tegay
waxay geel iyo ari lahaayeen iyo ciidanba soo aruuriyay ayagoo awalba dhiban soo maa maya raggii u soo aruuriyay nacam isla waa jooga sax ya dad xanuunsan baynu nahay innagu sideennaba social media xataa aynu iska dayna iska aamusno ilen wax aynu samayna garan mayna maxaynu samaynaa inaad daniboo odhan doontaa daniboo odhan doontaa way intaynu ka hadli karayna ka hadallay weliba wallaahi anigu hadda waxaan taagana heerkii aan daalay wallaahi wallaahi soo maad maqli jir waxa waan ka quustay in yar baan u jiraa inaan tolkay iyo arrimahan iyo laanlaantan iyo balaayadan iyo dhul baa la haystaa iyo dhul baa la qatay inaan wallaahi faraha kala baxo in yar baan u jiraa waayo wixii aan hadda ka shaqaynay undadaa dheer inaad yaro natiijo dhali weyday wax allaaliya wax isbeddel oo soo socda ma arko wixii oo dib loo dhigayay oo ujeedooyin badan oo siyaasadeedi ka dambayso marka waa inaa ruux kula qabaa halkaa taagintaa qudhaydu waa taaganaa wallaahi ha waxaynu samayna malaa cilmina leeyo wallaahi wallaahi waynu gumownay waynu gumownay waynu gumownay waynu baaba'nay dhulkeennu waa la qaatay odaygii daarood waynu ceebaynay magaciisii sharaftiisii waynu ceebaynay innagu waynu ceebownay dadkeennu way baaba'een inkaar baa cer iyo dhulba inoo samada inooga socota sababta amaatidan la leynayo iyo dadkan xaqdarada lagu dilayo iyo dadkan baadda laga qaadayo ishooda way kugu dhacaysaa ku xisaabtan way kugu dhacaysaa haddaadan wax u qaban dadkaaga oo dulman haddaadan wax u qaban ishooda way kugu dhacaysaa ragga puntland maamulaya ee baarlamaanka fadhiya iyo ragga madaxda ayaa ha ku xisaabtamaan shacabkaa dulman ishooda iyo inkaartooda inay ku dhacayso kuwooduna aysan farxad ku noolaanayn ha ku xisaabtamaan ku xisaabtamaan xaqiiqada taasaan xaqiiq ahayn marka sidani si maahane walaalayaalow waxaan maqli jiray war alla ilaahay loo toobad keeno war ilaahay loo noqdo war daaradoo isu soo noqda sheekadu waxay taagantahay daaradoo isu soo noqdo midooba waxay la mid tahay ilaahay loo toobad keeno daaradoo midooba war hartiyo fadhiga ka kaca fadhiga ka kaca oo dhulkiina inaad xoraysataan iska daaya dhul kale qabsada waqti layd aad iyo aad baad u mahadsan tahay thank you very much waqtigaa qiimaha leh xigmadda iyo hadalka wax ku oolka aad iyo aad baan kugu mahadnaqayaa jasaakallah kheyr intaasaan taada maanta kusoo koobay adi lahaydmo bal laba saddex qof oo kale ayaan rabaa intaan siiyo kabacdina marka aan barnaamij soo laalaabo hadii lahaydmo tan iyo maalin kale lifekana de listigana waan kugu jiraaye markaan lifeka soo galo isoo qabo maxamed kala gooya igu qorana gobani waynaader way waa ballan wey taasinaan kala gooyo maahana nolol ima taalla anoo kala goyn jeegaane waa insha allah way halkaynu doonayno waynu gaadhay naader haddii ilaahay aad baad u mahadsantay naader thank you very much xaggaaga ka go gobanimo way waa hagaag waxaan siin doonaa laba qof oo kale kabacdi waxaa laga yaabaa inaan garasaano dalahayga si qabsado in badan baan